السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما هو السلام يا أصحابته وحان ربا ما أنت إنه هل كان نكسو قبلنا عشر آد مهم أرنتي أو أهل يرادو مايكروسوفت أكسس إنه هو كسو من الديتابيس وحيابها عشر كي نكوبة وحاكم إذا كو قابك آدو سميسان لهاي تيبلو كواسو حكتا إنه كايدين أيا سيدوك لو حكوشير كويرياس كواسو يوشقا إنه قمان أيا أه إنه تيبلو حكتا إنه كسو ساران sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ah ku jira waxaa kamida validation rule wax la yiraahdo sidoo kale ama saxitaanka xogta waxaa kale ku jira waxa la yiraahdo macro report waxyaabo tiro badan oo kale ku jira forms baa ku jira forms kaas oo ah ku sahlaya inaad xogta si degdeg ah u xareyso oo ah formku wuxuu ku fiican yahay isagu waxa la yiraahdaa graphic user interface baa la yiraahdaa ama GUI ayaa la yiraahdaa waxyaabaha muhiimka oo dhan ayaan ku soo koobaynaa casharkeena fadlan si wacan uga bago oo maasantiin maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku soo jeedno cashar muhiim ah waxaan bilaabaynaa xisad runtii aad iyo aad u muhiim ah taasoo ah MS Access inoo ku sameeyna database waxyaabaha ugu muhiimsan inta taaban doono dabcan waxaan isku leeyeynaa slideskan dabcan markii hore waxaan sameeyna introduction baynu ka bixinayna waxa uu yahay access hadhow insha Allah waxaan ku xijineynaa practical kan ku xijineynaa inoo ku sameeyneyna nidaam database-eed oo shaqeynaya. Markii hore waxaan isku gudbinaa dhinaca introduction-ka, halkan waxaan isku eegaynaa waxa uu yahay access iyo waxyaabo soo shaqeeyo. Markii hore waxaan isweydiinaysaa MS Access waa maxay? Microsoft Access is a database management system offered by Microsoft. Access-ku waa nidaam database-eed ama waa nidaam xog-hayneed kaasoo ay bixiso ama iska leedahay shirkadda Microsoft. Dabcan Microsoft waxay iska leedahay waxay leedahay sistamyo fara badan bay iska leedahay kanina waa mid ka mid ah tusaale ahaan kala shirkadan Microsoft waxaa jira program la yiraahdo Office ay bixiso magac iskale waxaa la isku yiraahdaa Suite baa la yiraahdaa waa Excel baa ka mid ah PowerPoint Access kuwaas oo dhan baa ka mid ah dabcan oo kale shirkadda Microsoft waa iskale waxyaabaha uu ku suurtagelinayo adoo isticmaalaya Access-ka waxaa ka mid ah inaad ku abuuri karto table inaad sameyn karto sidoo kale queries inaad sameyn karto forms form inaad sameyn karto intaas oo dhan markaas soo sameysa inaad ka diyaarin karto wax la yiraahdo report ama warbixin taasoo ku xiran tahay ama ay saacidayso wax la yiraahdo macros dabcan waxaan dhan waas la arkaynaa access kulli waxyaabaha ugu muhiimsan ku kooban yahay kuwana ka mid ah inoo isticmaalayna waynu sameyn doonaa tableladan iyo query waxaan dhan waynu sameyn doonaa okay MS Access will enable you to link to data in its existing location and use for it viewing, updating, querying and reporting. Waxyaabaha kale uu ku suurtagelinayo access-ku waxaa ka mid ah inaad isku xiri kartid xogo kuwaasoo horey u jiray ama location-no horey u jiray yaalay. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee aad u isticmaali karto access-ka ama uu ku suurtagelinayo waxaa ka mid ah inaad xogtaada viewing ku sameyn kartid. Xogtaada diyaarsan inaad arki karto updating sidoo kale ama wax ka bedeli karto waxna ku dari karto querying inaad ku sameyn karto querying waynu imaanaynaa isagoo 10 dabcan waxaa loo isticmaalaa xogta ka kala filiqsan inaad hal meel isugu soo dunto ugu dambeyn intaas oo markaa dhameysay inaad report ka diyaarin karto xogtaadii aad horey u soo sameysay waayay wax afar waxyaabo muhiim ah ayuu access ka kooban yahay afarta waxyaabo muhiimka waa maxay waa table waa meesha xogta inoo haynaysay queries meesha xogta iskaga soo dunaynaa ama iskaga keenaynaa forms meesha xogta laga gelinayay waxaan sheegay database-taada sidoo kale report warbixin inaan ka diyaarino waa ugu muhiimsan afartanu ka kooban yahay access-ku waa yahay waxaan isla eegaynaa laba ciwaan oo muhiim ah iyana halkan waxaan eegaynaa wax la yiraahdo data type iyo table horta data type waa maxay data type are the property of each field every field has a one data type like text number date etc halka hadda fiirisaan oo kale waxaa la yiri data type-ku waa property-ga ama waa astaanta field kasta if every field ina wuxuu haystaa field kasta wuxuu haystaa one data type hal data type wuxuu haystaa like text number halkan maxaa laga wadaa data type-ku wax kale ma aha waa inaad u qoondeyso xogta meesha gelaysa meelba waxaad u gashay waxaad ugu tala gashay inay number galaan numbers baa u astaynaysaa inay halka galaan oo hal data type baad siinaysaa number ah meel kale waxaad u asteynaysaa in magacyo galaan ama xuruuf marka waxaad u asteynaysaa meeshan xuruuf inay gasho suusi hadhow magacyo u gelin waxaad u asteynaysaa text baad u asteynaysaa haddaad meesha taariikh inay gasho ugu tala gashayna date
baad u astaynaysaa waxa soo dhawayn isla arkayna waxa yihiin marka data type wax kala maaha waa nooca data da meesha aad u qoondaynaysaa inay gasho meel number is aad ugu tala gashay hadho xuruuf gali mayso ma gali karto wala isla arki doona waxa soo dhana iyagoo practical and table waa maxay table waa isan ob waxa leeyahay waa isan object which stores data in a row and column format to store data and table ku wax kala maaha waa waxa weeyaan in waa walax database kaasoo xogta u kaydinaysa qaab row and column isa marka xogta kaydinayso qaab row and column isa the table ku siisa waa aragtay row and column ka kooban yahay and calaamad xal table ku waa meesha xogta inoo kaydinaysay waa yahay and a table is usually related to other table in the database file and marka la joogo database file ka table boy table kale ku xiran yahay oo maxaa laga wadaa dabcan oo kale qof aan diiwaan gashan uu san dalab sameyn ba doonaysa haduu qof aan diiwaan gashan dalab soo sameeyo waxaa isku xiraysa table ka macaamiisha ku ay kugu jiraan iyo dalabaadka table ka kugu jiraan marka hore waxaa laga eegayaa qofkani ma diiwaan gashan yahay haduu san diiwaan gashanayn waxaa loo dirayaa maxay inuu iska soo diiwaan galiyo table ka macaamil baa loo dirayaa waa su'aalaha kale sida qof aan EFC iyo SAD aan lahayn oo kale inuu san sameyn karin qof kale inuu san u diri karin maxaa sheegayay in lacag u diri karin ilaa uu iska soo sameysto isaguna waa saas oo kale qaabkaas oo kale weeyaan waa yahay each column must have unique name column kasta waa inuu haystaa unique name oo halkan maxaa laga wadaa qof kasta ID u khaas u yeelanaya qof kasta ID number 1 qofka koowaad ee diiwaan galay number 1 uu qaadanayaa qofka kale number 3 uu qaadanayaa labu qaadanayaa saas kale u soconayaan ID guna ma soo laalaabanayo ma soo laalaabanayo we can also define a primary key in a table halkan waxaan ku qeexi doonaa tableada markaynu sameynayno wax la yiraahdo primary key primary key wax kala ma aha waa ka inoo suurta gelinaya ID ga qofka inuu soo laalaaban koo qofka koowaad ee diiwaan galay koowaad la siinayaa ka ku xiga labo inuu process ku saaco socdo ka inoo suurta gelinaya waxa la yiraahdaa primary key and afarti ugu muhiimsan access ka waxa kamid ahaa form table been soo aragnay form ba kamid ahaa form ku waa maxay waxa weeye isna waxa weeye waa walax database kaasoo ku suurta gelinaya inaad abuurto user interface for a database application inaad abuurto wajiga soo eegaya maxay qofkan isticmaalaha ah oo maxaa laga wadaa form hadda facebook hadaad aragtaan form weeye facebook xagga sare waxaad gelinaysaa emailkaaga xaggan hoosena passwordkaaga gashanaysaa waa qaab noocaasa oo maxaan sheegayay inaynu u sameyno si xogta loo xareeyo sida banaama formka wax kale ma qabto waa meel loogu talagalay in xog lagu xareeyo loogu talagalay weeyaan inaynu kaa ku abuurno oo kale baynoo suurta gelinayaa formku waxyaaba kale ee form kaa caawinaya waxaa ka mid a inuu kuu soo bandhigo live data oo tablekaaga soo bandhigo maxaa laga wadaa live data live data wax kale lagama wado tableka markaad xogta ku xareynayso waa yar kakan tahay waa kombalagaysa waa yar adag tahay laakiin markaad formka ku xareynayso way ka fudud tahay dabcan way ka fudud tahay and it's mainly used to ease and waxaa loo isticmaalaa badanaa formiska inuu fududeeyo the process of data entry and markaad samaynayso xog markaad meel gelinayso formku ka fudud yahay dabcan wax iska diyaarsan xogtii aad markiiba xareynaysaa oo markaad editing samaynayso sidoo kale oo tusaale kale passwordka duu kaa khaldama waa inaad tirtiri karto oo kale waxyaabahaas kale formku suurta gelinaya waayo aan ka socono kan waxaa jira query and using a query makes it easier to add, view, delete or change data in your Access database halkan oo kale hadaad fiirisaan marka la joogo waxa la yihaahdo enquiry-ga waxyaabaha ay kuu suurta gelinaysa waa kuwan inaad xogtaada arki karto inaad wax ku dari karto inaad wax ka masixi karto ama ka dhaliid garayn karto ama inaad bedeli karto oo maxay your access database xogtaada gebi ahaan inaad iska bedeli karto oo kale fiisanada kale ama sababaha kale loo isticmaalo query maxaa ka mid a waxaa ka mid a horta query sidiisaba wax kale ma aha waa inaad xogta tablada kaaga kala filiqsan intaad isku soo ururiso hal meel isugu keento hadhowna aad ka samayso shay macna samaynaya waxyaabaha kale query kuu suurtagelinaysa waxaa ka mid a and find specific quickly data inaad xog degdega hesho oo khaas ah and by filtering on specific criteria adoo isticmaalaya filtering ama specific criteria ama conditions tusaale halkan maxaa laga wadaa waxaad dhahaysaa qofkan macmiilka ID giisu yahay kow oo kale bishu markay shan ahayd imise dalab buu sameeyey halkaa query baa ka samaysmay marka xog degdega ogaa laba boqol oo macmiil baad haystaa tusaale ahaan oo kale labada boqol ee macmiil waxaad doonaysaa hebel inaad xogtiisa khaas u hesho waxaad dhahaysaa marka condition baad ku xidhaysaa waxaad dhahaysaa macmiilka ID-giisu yahay kow markay bishu intaa ahayd imise dalab buu sameeyey muxuuse iibsaday qaabka degdega oo kale oo markaad xogta u raadinayso laftigeeda waad isticmaalaysaa query sidoo kale query waxyaaba kaa saacida waxaa ka mid a inay xogta isugu kaa geyso kuuna soo ururiso ama kuu soo koobto waayahay database waa maxay waa is a data structure that stores organized information waayahay
database wax kala ma horta data waa xog base na waa meeshii haysay en tusalaano kala waxa kala jira wax la yiraahdo data iyo wax la yiraahdo information data waxa la yiraahdaa xogtu markaysan maxaa sheegay qeyrinka tahay oo kale en ama aysan macna badan sameeyayn laakiin information waxa la yiraahdaa xogtu markay kala faafsan tahay ama markay kala baxsan tahay tusalaano kala waxaan kugu yiri qolka waxa ku jira dad dadka kuma kala sheegin taas waa markay waa data haddii aan ku raado qolka waxa ku jira shan gabdhood iyo lix wiil iyo macalin oo kale haddii intaa ku jiraado information baan ku siiyay oo xog dhameystiran baan ku siiyay en waa data structure waxa weeye waa meel la qaabeeyay data stores organized information taasoo kaydinaysa xog la habeeyay oo kale waa qaabkaas waa database waaye halkaasuu casharkiinu maanta ku joogayaa kani waa casharkiinii koowaad ee waxa la yiraahdo access insha allahu la soco casharka xiga insha allah السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة بعد سؤال هذا وعشر كيني لبعض مايكروسوفت أكسس طبعا هروي وحن نوصل ضوبنا يطلع حصتان introduction of Microsoft Access عشر كيني لبعض طبعا وحن كذا هلاينا وحن نقول قلنا practical كا عشر كيني كذا ما تروحوا سامسون يهاي قاب كله أبورة ليت بيست قاب كله أبورة مرة كذا وحن نوصل بحنا Microsoft Access دور نوع ولا لا صباحا لكن توفرد وين الفيحة علامة ستارت دا كبعد أذكر قرتها لكن أكسس أذكر قرتها أكسس مركز قرتها لكن أيو كذا صباحا يا مركي وأكسس كو كبعدها لكن وطفرة يسا مركها وين إنترفيس ككوبا أكسس كو صباحا نوع عن أيو نقرا يا طبعا هذا في رسالة لكن وكله وحنا تقدر دور شيء ككوبا تهاي هلكن وكله هذا من العصب هوم تو مركن ميش إنه تاجن هاي هذا رتينا من العصب سمي سنيو أذكر فانيسا een hadaad mid hore oo hore u jiray inaad soo furto aragtana open baad ku dhufanaysaa kuwa halkan yaalaana waa kuwii hore u save garaysnaa ama database-yada hore loo sameeyay save garaysnaa baa halkan yaala recent-iga een inuu dabcan waxaan rabnaa mid cusub inaanu abuurno markan database cusub abuurayno waxaan ku dhufanaynaa kan koobaad idinka waxa laga yaabaa dhowr xabo inay idin soo saarto aniga hal mid ayaa halkan iga soo saartay een waxaan ku bilaabaynaa kan koobaad ku qoran tahay balaankii database baan ku dhufanaynaa si aanu database cusub u abuurano kabacdi waxaan soo baxaysaa daaqadan okay markaynu halkaa marayno database teena magacaabaynu u bixinaynaa waan ka fikirinaa kow sidoo kale waxaan ka fikirinaa maxay database teenani qaban doontaa say u shaqaynaysaa maxay si iibinaysaa maxay si iibin doontaa dabcan waxaan dhahaynaa database teena waxaan ula baxaynaa last stage academy baan ula baxaynaa halkan name-ka lagu qortaa last stage academy baynu ula baxaynaa okay waxaynu iibin doonaa qalabada tusaale ahaan kale kombuyuutarada falaashiyada hard diskiyada hayaha noocaasa ayaynu iibin doonaa okay marka inta dhameeyo intaan create oran oo aanan abuurin dabcan waxaan doonayaa database aan xaggee baan ugu hagaagayaa xaggee baan ku save gareynayaa xaggee soo hadhu ugu tagayaa hadda halkan fiirisaan iminka waxay taala sida useriska engineer ahmed document bay finalka taala document waad ka bedeli kartaayo halkan yar baad ku dhufanaysaa halkan yar baad isku fartiga gelinaysaa kabacdi waxaad sameynaysaa een waa kuwan ma desktop ka dhiga hadaa desktop ku bedelo aanoo ka yidhaahdo halkan fiiriya meesha waxaa loo bedelay desktop baa loo bedelay haddii marba meeshaad rabto ayaad ku save garaysanaysaa dabcan oo kale dokumentiga isaga deysanayaa dokumentiga isaga ay taalo laakiin halkaa waa iska bedeli kartaa ogow ugu dambeyn waxaan dhahayaa create baan dhahayaa waxaan abuurnay database teenii koobaad baynu abuurnay dabcan interface-ka koobaad access-ku sidan ayuu inoogu soo baxayaa casharkanaas wuxuu ku saabsanaa qaabka database-ta loo abuuro ee dabcan interface-kan koobaad ee access-ku waa kan kan koobaad waxa la yiraahdaa home tv waa tabiski kuwani home tv waxyaabo badan baynu hadhow ka isticmaali doonaa sidoo kale waxaa jira tab la yiraahdo create-kan isaga laftigiisa waxaan uga baahanayna waxyaabo badan oo waxyaabihi aynu abuurayno halkani ku jiraan dad fiirisaan table hadday noqoto query hadday noqoto forms maxaa sheegaa report macro wixii ba halkan ayaynu ka abuuri doonaa external data-na waxaa iga jirta haddii aad rabto data-da inaad extract-garayso tusaale kale iyadoo data-du access ah baa waxaad ka u transfer garayn kartaa ama u bedeli kartaa waxa la yiraahdo excel oo kale waa markaana kuwanaanu isticmaali doonaa insha allah database tourist baynu isna eegi doonaa oo waxaanu ka isticmaali doonaa waxyaabo fara badan ay ka mid tahay relationship to baynu ka isticmaali doonaa casharkeenna maantu intaas ayuu ku eg yahay waxaanu baranay qaabka loo abuuro database qaabka loo abuuro waa mahadsantihiin asxaabta daawasho wacan waa yahay waa casharkeennii saddexaad ee microsoft access waa anigoo macalin axmed ah halkaad nagala socotaana waa waxa weeyaan waa last stage academy
اوكي وحان ربا مانتا ان نوجد من عشر كيني صدحات براكتيكال كها مايكروسوفت اكسس كوساب سنا واي هي وحان ربنا سيده لو ابو تيبل مانتا ان نسمينو طبعا ديتا بيست ان وحان كوبنان غونتا ان حاشا افر تيبل او كلا تيبل كما عاميش انو هيا تيبل كا وحان ايبيننا امالابت انو هيا تيبل كان طلبات كا انو هيا يا تيبل كا ان قان شيكتا او قف مركو الابت نغي يفسدو aynu u qoreyno warqada oo kale een dabcan hadaynu access la soo baxno database in horay inoo sameysnayd waxaan kala soo baxayaa document iga aniga ii taali dabcan waatan een last stage academy waatan wasoob garaynaya dabcan wasoob garaynaya waye een markay saas kale inoo soo baxdo een dabcan saas kale markay inoo soo baxo wax la yahdo database markay saas inoo soo baxdo waxaan sameyn doonaa waxa la yiraahdo table baan abuureynaa dabcan idinka halka waxa idin yaala table 1 mid ay ku taalo oo hore access ku diyaariyay laakiin hadana waxa weyn soo dhigin no problem waxaan rumnaa marka table la abuurayo waxa tagaysa badhanka la yiraahdo create table ka waxa loo abuuraa laba nooc dalkan fiirisan waa table aan waxba wadan iyo table design labada nooc ayaa loo abuuraa dabcan waxaan ka bilaabaynaa kanay labada qaab oo noo sameeyayna laakiin waxaan ka bilaabaynaa table kan aan waxba wadan sidaad ku dhufanaysa marka sidan baa ku soo baxaysa halkan table 1 baa ku soo gelaya qaabkan ku soo baxaysa waxaan rabnaa marka waxa kala jira laba shay waxa jira wax liyaado data sheet view iyo design view oo maxay kala yihiin labadani dabcan halkan ku kala yaalan home marka joogto oo kale halkan ku kala yaalan waa kuwan data sheet view waa marka ay dadku arkayaan xogta gashanayaan design view waa marka qofka developer-ka ah ee sameynaya table-ka waa meesha wax ka soo bedbedelo weeyaan okay way hay meel kale laga helaa ma jirta ha halkan rate kaliya dad tiraydna waad ka helaysaa table kan cas dhigaysan dad rate kaliya qabatid halkan waad ka helaysaa okay halkan oo kale waad ka helaysaa hadaan imi ka dal ku dhufto design view wuxuu ku qasbay wuxuu qasbaya in aan table kayga magac u bixiyo okay design view baan ku dhufanayaa marka wuxuu leeyahay table kaga magac u bixi table kan koowaad waxaan u dhigaynaa macaamiil wakii oo table kiino haynayay macaamiisha macaamiil ayaan u rabaxnaa table koowaad ama customers okay sidan buu inoogu soo baxayaa marka sidan halkan waa meesha table ka field iskiisa ka abuureynay kan koowaad waxaan u bixinaynaa macaamiil id macaamiil id baan u bixinaynaa kan koowaad data type ka nooc dhaasa meesha noo asteynaynaa meesha id baa gelaya automatic number ha noqdo sababta auto number looga dhigay wax kale maaha waxaan rabnaa hadhow marka qofku isdiiwaan geliyo oo kale in qaab automatic loo siiyo id ga qofka koowaad marka isdiiwaan geliyo number koowaad la siinayaa qofka labaad lambar labo qofka saddexaad inisa qaab automatic inuu u wado ayaan doonaynaa halkan godka labaad waxaan gelinaynaa first name macmiilka magaciisa koowaad maadaama meesha uu magacyo gelayaan xuruuf ayaan ka dhigaynaa halkan short text baan ka dhigaynaa godka labaad waxaan gelinaynaa last name baan gelinaynaa maadaama meesha iyana xuruuf gelayso short text baan ka dhigaynaa eega waa data type wax kale maaha waa meesha shaygaad u asteynayso magacyadu waa xuruuf oo kale waxaan kaloo ka diiwaangelinaa macmiilka address wax la yahay meesha uu degan yahay waxaan ka dhigaynaa isna short text baan ka dhigaynaa ugu dambeyn waxaan ka diiwaangelinaynaa macmiilka telefoon numberkiisa foomka maadaama meesha uu number gelayo data type ku isbedelaysaa oo xuruuf meesha looma asteynayo halka numbers baad u baahanaysaa number baad ka dhigaysaa short data type ka sababta ka u sarreeya automatic number looga dhigo wax kale maaha waxaan rabnaa inuu database tu maxaa sheegayay numberka qofka oo id ga automatic in loo siiyo qofku waa bala diiwaan geliyay koob kalabaad labo saas kale ayaan doonaynaa marka intaa dhamaysano dabcan halkan rate click waad oran kartaa safe waad oran kartaa laakiin safe kaaga ma baahnaba rate click iska dhe close dhe saas ka dareenaya marka inaad safe gelisid bur yes baad leedahay marka yes baad leedahay okay halkan markaynu furayno table ka markaynu furayno kale rate click open waad dhigi kartaa qaabka waad u furi kartaa sidoo kale laba jeer baad click siin kartaa labada noocba waad u furi kartaa halkan wuxuu diyaar u yahay table kanu inaynu xog gelino iminka magaca koowaad macmiilkeenu halkan gelinaynaa eeg halkan macmiil id ga waxba gelin mayse isagoo automatic baynu ka soo dhignay oo isagaa qaab automatic u siinaya magaca koowaad baan halkan gelinaynaa tusaalanka waxaan gelinaynaa nin la yihahdo jaamac magaciisa labaadna waxaa la yihahdaa cabdi jaamac cabdi baa la yihahdaa kaba soqod wuxuu degan yahay tusaalan oo kale wuxuu degan yahay jidka soddonku degan yahay mobilkiisuna waa intaa oo kale kaba soo qaado kale telefon numberkiisuna waa intaa okay laba sibo marka halkaa maris qof labada hadaa rabto inaad diiwaan gelisho waxaa taabanaysaa calaamada taabta waad riixaysaa sidoo kale inter waa taaban kartaa labadaba waad samayn kartaa qof labaad bayn diiwaan gelina waxaan diiwaan gelinaa gabar la yihahdo caasha magaceeda labaadna waxaan dhahaynaa saalax
وحي دقنت هاي كبس وقاعد كلا سوري مكان صحنا وهي هي صالح وحي دقنت هاي كبس وقاعد كلا إن ضامي أنا نحن ضامي وكلا نمبر كيدنا وانتنا نمبر كيدنا وانتنا وكلا إن طبعاً وحنا أورنا تيبل كني كوباد تيبل كمرك الله حرا يا هالكنا تيجي يا ريت كليك بالغوانا يا كلوس أيا اللي هي وحنا سمينا تيبل كني كوباد اللي تبيس مكسر ماي صنيد اللي ورنشني معميل وأد ما هتسنتهين عشر كنا ما هنتلك سكوي دي هاي فضلاً برات كالسمية لصعدة عشر كن عشر كحجات بسم الله الرحمن الرحيم وعشر كني تحارها مايكروسوفت أكسس إنه هو هروس وسمينا عشر ركلا دوين أو بصاب سن أكسس كا عشر كن فضل وحنا كجها لنا قيبت التيبل إسكا وإنه هروس وده حجني هروح وحنا وصل وسمينا تيبل كلية لما يجي عيسى مع عميل مركب حرمنا وسمينا تيبل الذي كلا ينور لنا إنه وسمينا قاوة كلا دوين way hadan la soo baxnaa dhayti beestendi la oran jiray last stage academy and dabcan waatan waxaan ugu sameysnaa table kaliya magaciisa macaamil baan oo sameysnaa waxaan rabaa inaan sameyno table ki and table ki labaad iyo ki saddexaad iyo ki afraad baan sameyno baan doonaya way qaab kala duwan ayaan rabnaa inaan u sameyno kan waan iska xidhayaa and waxaan tagayaa create san afarteen table u dhameystirno dhayti beestendi ka koobnay and dhayti beestendi waxa ka koobnay macaamil talabaad qaashab iyo table iyo hado alaab en marka table-da kale ino dhiman ayaan sameeynaa saddex kale ino dhiman en dabcan waxaan tagaynaa marka koowaad aan sameeyno en create ayaan tagaynaa create markaan tagno labadan qaab ba table-ka loo sameeyaa waa table-ka caadiga iyo table design labadaba dabcan waynu sameeyneynaa marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa qaabka loo sameeyo table design en dabcan waxaan ku dhufanaynaa table design ayaan ku dhufanaynaa halkan waxaan la soo dhigay en field-ski table-ka aan ku abuureynay inuu halkan gelino halkan koowaad waxaan gelinaynaa godkan koowaad waxaan gelinaynaa alaab alaab ID ayaan gelinaynaa maadaama table-ka aan koowaad aan sameeyno oo alaab yahay date table-kan waxaan ka dhigaynaa automatic number baan ka dhigaynaa waxa la yiraahdo automatic number en kalabaad baan tagaynaa isna waxaan ka dhigaynaa waxa la yiraahdo en name alaabta magaceedi ayaan gelinaynaa godka labaad halkan name-ku marka ku dhufan ugu yar qabsanaya name-ku wuxuu receive yahay ama keyd yahay buudhaaya Microsoft Access laakiin okay baas ka siinaysaa waxaad ka socon kartaa dabcan een short text ma name ka dhigeyna sidoo kale waxaan sameeynaa wax la yiraahdo description alaabta noocyada description ayaan sameeyneynaa okay description alaabta noocyada kale short text ma ayaan ka dhigeyna alaabta ka sharaxaad laga sii bixinayo sidoo kale waxaan doonaynaa alaabta inaan ka diiwaan gelino alaabta price-keeda inaan sameeynaayaan doonaynaa price-ka marka price-ku soo short text noqon maayo maadaama wuxuu u lacag yahay waxaan ka dhigeynaa currency ayaan ka dhigeynaa en table keenii koowaad weyn oo table keenii labaad ee loo jiray waxaanu abuurnay alaab ayaanu abuurnay marka waxaan rabnaa table keenii wali ma save kareysna hadaan fiirsan waxa la yiraa table 1 saynu save kareyno waxaan dhahaynaa right click table keenii dul imaanayna right click ayaan leenahay tabaad waxaan leenahay save ayaan ku dhufanayna halkan waxa soo baxay dabeytana meesha aanu magaca kaga qor lahayn waxaanu saxnaa kan waxaanu bixinaynaa alaab table kan alaab ayaanu la baxnaa waayo alaabtiinu gadeeyney okay ayaan siinayaa en okay isbaan leeyahay okay ayaan siinayaa table kan alaab weynu abuurnay waan iska soo close kareynayaa ama intaan close karein xagga aan tagayaa views-ka waxaan ku dhufanayaa hadal sidan oo kale waa sida aynu arkayno marka aanu table ka sameeyneyno en waxa la yiraahdaa design view marka dadku arkayaan iska diiwaan alaabta diiwaan gelinayaana waxay tagayaan dashboard view baan ku dhufanaynaa dabcan waa kan table kan meesha alaabta laga diiwaan gelinayo koow alaabta koowaad aan iibinayno waxa weeyaan laptop waa laptop oo kale description ka ama nooca laptop isu sii yahay waxaan dhahaynaa waa Lenovo ayaan ka dhigaynaa en qiimihiisa halkan price ka markaynu gelinayno waxaan leenahay qiimihiisu waa $300 ayaan ka dhigaynaa okay en tab baan qaban karnaa calaamada tab ama enter saad hoos ugu dagto alaab labaad u xareeyso alaabta labaad aan xareeyna waxa weeyaan waa hard disk waa hard disk noocyadu waxaan dhahaynaa en ama description keedu waa 500 GB wayay gudunka xigan tagayna waxaan leenahay in qiimaheeduna waa $100 salaam kale qiimaheedu waa $100 wayay table ki labaad noo sameeynay kan right click baan dhahaynaa save noo baahna close ayaan iska dhahaynaa dabcan waxaan sameeyaynaa laba table ayaan sameeynaa waxaan rabaa table keenna saddexaad inaan halkan ka abuurno okay sayno table keenna saddexaad sameeyno waxaan sameeyaynaa macaamil iyo alaab table keenna saddexaad waxaan ka dhigaynaa waxa la yiraahdo dalabaad ama meesha wax laga soo dalbanayay okay waxaan sii soconaa create baan tagaynaa create markaan tagno markii hore table design ayaan isticmaalay maanta table caadi ayaan isticmaalaynaa okay waxa ugu soo horeeya dalabaad ugu horeeyayna waxa weeyaan waa dalabaad ID
معامل اي دي يا ديت انت اصلا كدياريين طلباتك اوكي هلكن او كلا سو فرنس ايج ديفرنس او دخيا كانو كلي هلكن ايات سو فرنسا وي ان كانو كلمه دوس واحد كبديشو لو تشرب كليك سينسا اما كانت سو فرنسا كبعد واحد دورنيسا صرانا كلا ان معامل اي دي ايا نو سو ريسين ان هلكن واحد كديغيسا ماركا نمبر باد كديغيسا حاجه سنه وحن جلينينا معامل اي دي عميل اي دي اين كلينا ان طبعا كاوين سميناي كان لباد اين تيغينا اسغنا لباد وحن كدغينا ديت مادام ايش اي ديت يا تاريخ جليسو يدو وحن كدغينا ديت ان تايم ايان دوراينا يرو وحن كدغينا مخي ديت وحن كدغينا ايش اي تاريخ غشو اوكي ايان كدغينا ديت هلكنا غشو طبعا هلكنو كلا ان انت مركان دمينو اوكي ان انت مركان دمينو هلكنو كلا وحن ربنا انان يير ايديت غرينو فصار لك كان كدغنو دلابات اي دي ما كدغنا هلكان دلابات هلكان ما كدغريس لو جرب كو دفانيسا دلابات اي دي يا كدغينا اوكي انت مركان دمينو ان طبعا هاد الرصاص وكلا بركو يحي حقت هوري بان كجلين كرنا وا ديفرنس او دخيه تيبل ديزاين يا تيبل نورمال اه تيبل ديزاين كو اسغو حقت هوري كمي جلين كرتيلا ديت شيت فيو تيماديد هلكان تيماديد لكن كان حقت هوري كجلينيسا كو معاملك كو اي دي غيسا وحان كدغينا نمبر 2 ويان ان تاريخ ده ومحاشق اي طلب كسبيين وحان كدغينا سارانو كلي انتانو كلان كدغينا انتر بان لين هي ان معامل كلا ايا جيرا او اي دي سو يال مر 3 ان وحنا طلب سميهي سارانو كلا تاريخ مركاي هي 23 كبشا اوكي ان 2022 وي انت سو كلان كدغينا ان طبعا هدر معاميشن طلبات كسميريس انو ما جيرتو ميشا وهدر تيبل كاين معامل هتان تقنو كوم جيرتو معاميشاني ان لكن صوت او قادنا يوخ كلام ما ريليشن شيب ايان كدحين معامل يا طلب ريليشن كو دخيهو واي سين تيبل كان اوسف كرينو هلكان انتينا ريت كليك بان لينا تيبل كان بين دو سارينا ريت كليك بان لينا سيف ايان لينا كبعد وحا سوينينا مغعان كبدلينا طلبات بانو بخلينا تيبل كان واي طلبات ايان بخلينا تيبل كان طلبات ايان بخلينا اوكي ايان سينينا ان طبعا ريت كليك ايان دحيا waska close kareenaya in hal table ayaa ii haray xogteedii intaan ku abuuray table-lada table-ka ii haray waxa la yahay maxay waxa la yahay table-ka la yaqaan sheek waa meesha alaabta laga xaqiijinayo in la qaatay ama dalabka laga xaqiijinayo way create ayaan tagaya in marka hore waxaan isticmaalay table-ka normal-ka maanta table design ayaan isticmaalayna markale okay in waxaan ugu soo horeysiinaya qaan sheek id waa invoice-ki halkan xasuusta invoice weeye qaan sheek id qaan sheek id waxaan ka dhigayaa automatic number baan ka dhigayaa waayo xarba ID mar walba isagu inuu automatic isu qoran doonaya ministry aad gacantaada ku qor lahayd een waxaan ku xujinayaa dalabaad ID dalabaad ID sagala waxaan ka dhigayaa halkan een automatic sorry waxaan ka dhigayaa number meesha madama ka usareeyo ba automatic noqdo inta kale automatic uu noqdaan alaab ID ayaan ku xujinayaa alaab ID alaab ID tabaan alaab ID noo waxaan ka dhigayaa waa number meel kasto ID hadaad ku aragtid number ayaa galaya waayo ID waa number and quantity ayaan ku xujinayaa tirada quantity waxa soo gaabina ka UTY and madama waxa ay tirada tahay number ba iyana noqonaysa intaas ayuu ka koobnaanaya table-keena qaansheegtuna waan save kareynaa waxaan leeyahay right click save ayaan leenahay kabaad waxaan u bixinaynaa magaciisa ah qaansheeg ayaan u bixinaynaa qaansheeg ayaan u bixinaynaa okay ayaan sameeyna marka yesterday ugu dambeyna right click ayaan leenahay een close ayaan leena hadda waxaan diyaarsanay afarteeni table ee xogta ay database teenu ka koobnaan lahayd mar ayaa jirta database sidan ka noqonayso table-ladu saasa loo soo furaya mar halkaan la soo furaa mar kale waxa jirta qaabkan ka noqonayo labadan dhibcood ayaa lagu dhuftaa iyagana kuwan ayaa lagu dhuftaa waxa la yahay ee shooter bar bal ya shooter bar saasa liya wal soo furaa mar ay table-lo sa kaaga qarsoomayaan ayaa jira iyana hoos ayaa loo soo furaa cilada ku qabsanaya ayay ka mid tahay طبعا كاشو 10 كيلو ما انت بتجويا ان وبالله توفيق نصعو 10 بسم الله الرحمن الرحيم ان ومركه لي 10 كينا اكسس نوك سبين ان ديتابيس ما انت وحن كهدلينا وري وحن سو سميناي 10 كينا هاين تيبل لا سو دمهيسترنو اما ابورنا تيبلديني ما انت وحن كهدلينا وخا ليهدو ان قاب كتيبلدن حقت لوو كيديو يا قاب كو شقيان واي هي تيبلدن وحي ككوبين 4 تيبل مخاي كلا ليهين 4 تيبل افر تيبل يسوي شقيان ايان رمنا 10 كينا مانتا انو انو اوودا كوسارنو واي هي ان كو وحنو كبلاوينا تيبل كان كوبادا مغيصا ليهادو معاميل
right click baan dhahayna waan open garaynayna waaye markaan open garayno tablekeena macaamiil suu u shaqeeyo iyo qaabka xogta lagu kaydiyo ayaynu ka bilaabaynaa kow markaad macaamiil diiwaan gelinayso oo kale marka hore waa inaad joogtaa halkan waxaa ku yaala shi views eg design view haddaad joogto waa markaad tableka xog ka bedbedelayso maxaa sheegaya wax kusoo darayso waxna ka dhibayso laakiin data sheet view markaad joogto waa marka aad qof diiwaan gelinaysa ama maxaa sheegaya tableka caadi loola macaamilayo waayahay macaamiisheenu maanta waxay ka kooban tahay afar macmiil bay ka kooban tahay macaamiisheenu afartan macmiil saddexdan macmiil sorry bay ka kooban tahay kow halkan oo kale waxaan kan waa automatic macmiil idgu waa automatic oo isaga inaga auto kasoo dhigana haddaad xasuutaan tusaalean o kale haddaan aan macmiilka rayd kale qabanno aan design fiiga ku laabanno eega macmiil idgu waa automatic waa auto increment isagaa isqoraya inagu ma qorayno weeye macnaheedu waxaan dhahaynaa tusaalean o kale qof baan diiwaan gelinaynaa qaabka xogta lagu kadiyon ka bilaban in layaa waxaan diiwaan gelinaynaa axmed tab baan qabanaynaa ama inter magaciisa labaadna waxaa layihahdaa jaamac waaye meesha uu degan yahay oo kale waxaan ka dhigaynaa tusaalean oo kale waxaan ka dhigaynaa kaba soo qaad oo kale okay goolada oo kale dhig goolada just intaas oo kale aan dhahaynaa tab baan sii dhahayaa numberkiisuna waa intan marka numberkiisa aan gelinaynaa marka waxaan doonnaa halkan gelin karnaa sababtoo ah ruul ina xidhaa kuma jiro marka inta dhame inter baan dhahayaa qof labaad haddaa u baahtay inaad diiwaan gelisana waa sii wadi kartaa waa diiwaan gelin kartaa waa diiwaan gelin kartaa labo alaabta markaynu sida qaabka alaabta loo diiwaan geliyo alaab baynu tegaynaa waynu oo bingaraynaynaa iyadana hadda waxaa inoogu jira halkeena saddex alaabood kow waxaanu haynaa dukaankeena waxaa yaala laptop noocuus lenovo yahay qiimihiisuna $300 yahay sidoo kale hardiski baa halkaa inoo taalla sidoo kale battery baa inoo yaala alaab kalena rabnaa inaan diiwaan gelino eg idgu alaabta idgad waa automatic isagu isagaa isqoraya laakiin magaca alaabtan halkan gelinaynaa waxaan ka dhigaynaa kow waxaan iibinaynaa tusaale ahaan oo kale waxaan iibinaynaa iron ama wax la yihahdo fair aynu iibinaynaa waayahay nooceeduna waa original baan dhahaynaa descriptionkeedu waa original ama original qiimaheeduna waxaan dhahaynaa tusaale ahaan o kale waa $30 qiimaheeduna waa $30 inter baan dhahaynaa alaab kale ma diiwaan gelin karnaa haa haddaynu u baahanna alaab kale sore baynu kasii diiwaan gelinaynaa iyadana waan diiwaan gelinaynaa okay halkan waxaad fahanteen macaamiil oo inoogu jirto dadkii dukaankeena ku xidhnaa ama macaamiisheenii halkana alaab waxaa ku jirta alaabtaynu gadaynay baa ku jirta oo waxaynu haynaa afartaa alaabood baynu haysanaa macaamiisheeduna waa afartaa qof waaye labadaa table halkaas ay kaga baxeen waxaa iisoo hadhay tablekan layaa dalabaad dalabaad muxuu yahay isaguna aan soo obingareeyo waa seesa dalab loo diiwaan gelinayaa dalabaadku waa meeshii macaamiishu dalab kasoo sameynayeen oo halkan dalabaad idgu waa automatic isaga qori mayno laakiin halkan oo kale halkan macaamiil id ku qoran tahay ogow macaamiishaynu gelinaynaa halkan macaamiilka dalabka soo sameeya idgiisa oo marka lagu leeyahay macaamiilka dalabka soo sameeya idgiisu macnaheedu waa maxay tusaale kale haddaan macmiil furno eega afartan macmiil baynu haysanaa haddii lagu yahay waxaa dalab sameeyey macaamiilka idgiisu ee lamber kow dalabka ayaa sameeyey waxaa sameeyey jaamac cabdi baa sameeyey haddii lagu yahay dalabka idgiisu yahay lambar labo macmiilka idgiisu yahay lambar saddex baa wuxuu dalab sameeyey intaa waxaa dalabka sameeyey ogow waa qaasim saas kale ogo dalabaad baynu tegaynaa marka dalabaad markaynu tagno dalabka idgiisu yahay baynu dhahaynaa maxaa leen macmiilka idgiisu yahay lambar saddex haddaynu macmiil soo eegno saddex ayaa ku jiray qaasim baa ku jiray qaasim baa dalabkaa sameynaya baa wuxuu dalab sameeyey halkanaad saa ugu dhufanaysaa kilig godkan markaad ku dhufato dhinaca waxaa kaaga soo baxaya kalandar yar baa kaaga soo baxaya oo dheedka halkanaad kilig siinaysaa kabcdo hadda haysaa taarikhu markay ahayd 29 buu dalab sameeyey yaa dalabka soo sameeyey macmiilka idgiisu yahay lambar saddex haa lambar saddex qaasim weeyaan inter baan dhahayaa haddana waxaan samaynayaa dalab kale waxaan dhahaynaa macmiilka idgiisu yahay lambar tusaalean oo kale lambar afar lambar afar yaa ku jira waxaa ku jira nin la yihahda axmed aye goormuu dalabka sameeyey taarikhu markay ahayd buu dalabka sameeyey kama soo qaadoo kale 24 bisha waa kaas halkan waa meeshii dalabaadka laga soo sameynaya meeshii dalabaadka laga soo sameynayay kanna waa macaamiishii inoo diiwaan gashanayd kanna waa alaabtaynu gadaynay waayahay waxaa iisoo hadhay qaansheeg qaansheeg maxay tahay qaansheeg waa meeshii orderka laga fulinayey waa meeshii dalabka laga fulinayey tusaale kale qaansheeg aan soo obingareeyo waayahay qaansheeg saa u shaqeysa qaansheeg idyada isqoraysa iska daa dalabaad idga baynu halkan gelinaynaa dalabka macmiilka soo sameeyey xalay sori id dalabka idgiisanu halkan gelinaynaa oo haddaad fiirisaan halkan dalabaad intee dalab id baynu haysanaa waxaynu haysanaa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan shantaasaynu haysanaa
ويهي وحن دحنا ان دلبك اي ديغيسو يهي لامبر شن او كلي هي مو سو دلبدا و خو سو دلبدا الات اي ديغيدو يهي لامبر 3 هلكا دا فيريسان الات اي ديغيدو لامبر 3 وا مخاي الات اي ديغيدو لامبر 3 وا مخاي ان وا بيتري نوعسو يهي توشيبا هي بالا سو دلبدا ان سحبا لغا قاتي اما لغا ربا waxa laga qaatay laba xabo ama saddex xabo iska dhig waka wa meesha halkan dalabka laga fulinayay mar laa hadan dalab kale fulino waxaan dhahaynaa dalabka ID gu sii lambar 2 haye baa wuxuu soo dalbaday laabta ID gu yahay lambar 2 wuxuuna ka qaatay aan leenahay een 4 xabo way tola laabta ID gu lambar 2 yahay waati hadaynu alaab soo eegno laabta ID gu lambar 2 laptop ninka soo dalbada wuxuuna ka qaatay laptop ga imisa mid afar mid buu ka qaatay afar mid ka qaatay wayay waa qaabka xogta loogu keydiyo tableada iyo qaabka uu shaqeeyaan casharkeena maanta halkaas uu ku yagiyay la soco casharka dambe mahadsan bismillaahir rahmaanir rahiim waa macal ahmed iyo casharkeenii lixaad ee microsoft access inoo ku sameeyna database maanta waxaan rabnaa inaynu ka hadalno wax la yiraahdo saxnaanta xogta ama waxa la yiraahdo data validation maarno inaan ku hadalno marka data validation sameeyayno waxaan u baahanahay code inaan isticmaalo habab kala duwan dabcan waxaan isticmaal doonaa core yar kabaad kaasa inoo fulinayo xogteena waxyaabaha aan doonayno qabanno maxaa kamida waxaan sameeynaa Microsoft Access hadii la soo baxno waa kuwan affirmative table waxyaabaha aan doonayno hadaba inaan sameeyno maxaa kamida code tusaalano kale macmiilka soo open gareynaya waaye macaamiishan haysana waa afar macmiil bal ka waran hadii aynu isweydiino su'aal ah macmiilka halkan la gelinayo een magaciisu kama badan karo kama soo qaadi karo afar xaraf kama badan karo salaanka waxa loo galay meesha in la geliyo magac ka kooban afar xaraf oo kale imi ka dar waxaan gelin kara magacaan doona hadan hadda geliyo salaanka kale Cabdirisaaq oo kale een Cabdirisaaq aan magac ku xigaa ilaahdo Saalax wayay oo degan kama soo qaado kale Daami lambarkiisu waa intaa yahay salaanka kale lambarkiisu waa intan hadda uu iska qaadanayo directive uu qaadanayaa raad ka waro meesha hadda Cabdirisaaq aanu gelinay hadii aynu rabno inuu san ka badan inuu diido magac Cabdirisaaq oo kale u dhigma ama magac dheer oo kale inuu diido ka waro hadii aynu rabno oo gabi soo u qaato magac yar oo fudud sida Cali oo kale ama magac ka kooban afar xaraf inuu qaato dabcan rule baan isticmaali doonaa sidoo kale hadii aynu ka waro isweydiino halka nambarka macmiilka hadda intee doonayn gelin karnaa hadii nambarka macmiilku kama badan karo 7 nambar inuu awoodna taana waxaan sameynaynaa marka validation rule kaas aan isticmaalaynaa sidoo kale hadalkan fiirisan alaabta waxaan ku xirnaa iyadana validation rule alaab baa soo open gareynaya alaab markaan furo ka warram hadii lama iibin karo ama lama diiwaan gelin karo alaab qiimaheedu ka badan yahay $100 haye haddii imi ka dar alaabta inteen doonaan ugu gadi karnaa salaano kale tan oo kale waa 300 kan waa 400 bal ka warran hadii alaabta in diiwaan gelinno la yiraahdo kama badan karto kama yaraan karto $100 wax $100 ka badan lama iibin karo hadii la ka warran waxaan isoo sameynaynaa iyadana waxyaabaha aan xadidayno waxa kale oo kamida talabaadna waxaan xadidaynaa isla waxaan ku xadidaynaa talabaadka waxaan ku xadidaynaa wax liyo taariikhda hadda macquufkan macmiilka ay wuxuu dalab sameyn karaa taariikh soo socota la gaarin sidoo kale wuxuu dalab sameyn karaa mid la dhaafay marka waxaan sameyn karnaa inaan midahno taariikh aan la gaarin sidoo kale adalka fiirino waxaan dhigi karnaa taariikhda maanta bishu waa 30 bishu waa 30 waxaan dhigi karnaa dalabkan waxa la sameeyay 2030 bisha uu iska qaadanaya sababtu koysu dunki bisha lama gaarin ba bishu maanta teed bay ku eegtahay koysu dunkiina lama gaarin marka halkaas ka khald ba ka imaanayo taariikh aan la gaarin buu qofku dalab sameynaya marka waxaan rabaa arrimahan oo dhan inaan xadidnaan doonayaa arrimahaas oo dhan inaan xadidno ka waxaan ka bilaabaynaa macaamiishan ka bilaabaynaa macaamiil baan tilteynaa right click baan qabanaynaa kabaad waxaan tagaynaa meel yaa design view baan tagaynaa okay waxaan tagaynaa data type kaynu ku dhufanaynaa kaynu rabno inaan ku xidno sharciga isticmaali doonaa sharciyada isticmaalna waa kuwan halka ka fiiriya validation rule kan isticmaalna waa kan waxaan isticmaalnaa code like double quotation intan or question mark ama calaamad su'aalo oo muxuu qabanaya core ka yar dabcan shaqadiisu maxay tahay core ka shaqadiisu waxa noqonaysaa must have two characters waxa la yiri magaca meesha gelaya tan waxaan ku xadidaynaa magacyada magaca meesha gelaya waa inuu san ka badan laba eray two character marka halkan waxay ka turjumaysaa inta calaamad su'aalo meesha ku jirta waa inta magac ee meesha gali karta hadda gabiisu wuxuu qaadan doonaa hadaynu kan isticmaalo laba xaraf ka badan qaadamaayo
لكن هذين على سؤال هذا بدي نوصله هي أفرك نجنا أفرك يصدق أنتم دانو قاعدنا يا مركب مقع أنت دور سير لك يسيسو بعد على سؤال في لك يسين سا وحنا كور رئيسين سا كور كان ير كور كان كور رئيسين سا سو كل مركب نروح نمبر كحديد نو سجن هاش هاش بنستعمالنا كيو روح نستعمال على سؤال هاش هاش بنستعمالنا وحنا هنا لايك دبل كوتيشن دبل هاش هل كان هاش تمر الله أنت اللي كاتر نمبر كل أكانا يا تدبه هاش ده جلسو نمبر كتدبه هاش بنقنا يا وياه sidoo kale marka inu taariikh aanu xadidayno ama aanu dhahayno date aan la gaarin dalab yaa la sameeyin waxaan sheegayay waxaan isticmaalaynaa kan aan isticmaalnaa calaamadan ka weyn equal date double brackets okay must be today's date or earlier bi qawaanaysa koorkan intaas uu qawanaya waxa la rabaa in dalabka lagu gudsan karo date ka maalinta la taagay iyo wixii ka sii horeeyay in dalabka lagu gudsan doonaya halkan oo kalena waxaan ku xireynaa qiimaha ama price ka waxaan dhahaynaa alaabta inuu gadanaa kama badan karto salaano kale $100 kama badan karto $100 sidoo kale waxaa jira mid leeyahay between ayaa jira laakiin between haddii inagu waxba isticmaalayno labadan kale ayaan isticmaalaynaa hadan access keenay ku laabano kow waxaan xadidaynaa maxay waxa leeyahay magac aan xadidaynaa first name ka inuu xadidayno waxaan ilaalinaa short text-kiisa ama date type-kiisa inuu imaanayna egg first text first name short text-kiisa inuu imaanayna markaanu nimaadno dabcan halkan waxa ku jirta laba shay mid la yado validation rule iyo mid la yado validation text meesha ay ku qorantay validation rule baan ku dhufanaynaa halkan sharci imaanu gelinayna xusuusta sharci imaanu gelinayno markaanu magaca xadidayno waa kan waxaanu ka bilaabnaa like double quotation intaanu gelinayna marka calaamada su'aaladan waxay ka dhigan yihiin inta xaraf ee meesha gelisa hadhow waxaanu bilaabnaa marka waxaan leenahay like baan leenahay double quotation baan leenahay aan calaamadu su'aalada inu waxaan doonaa magac uu san ka badan salaahan oo kale afar xaraf koow labo saddex afar calaam su'aal baan ka gashayna kabaad dhimil quotation ma soo xireyna halkan ay ku taalo marka waxa la yado validation text meesha ku taalo qoraalkeenu gelinayna soo bixi doona waxaan dhahayna fadlan way ama waxaan dhahayna afar xaraf ka badan ha gelin afar xaraf كبدن لما جلين كرو انت اصلا دحينا انت مركينو دمهينو معميل بندول ايماننا ريت كليك ما قوانينا سيف بان لين يس بان لين ادنا يس بنت شعلينا ان مركا دمه وحان لين ريت كليك وحان دحينا دات شيت فيو بنت جينا حتى امينكا هدي اين يشنو هرو جلي محي ان افر حرف واحد كبدن صارن كلو وحان جليي ان لا يادو يوسف hadan taabto imika waa lagu qabsanayaa fiiriya eega waa lagu qabsanayaa waxa leeyahay halkan lama ogolaan maxay afar xaraf ka badan in la galiyo shaqada waxa ay noo qabtay koorkan ma dhaqaaq kirtay dad saraakin aad gurigaaba dhaqaaq ila aad ka tirtirto meeshan waa yahay in koorkan ka dhigno hadan ka dhigno koorkan cali baynu ka dhigna hadan hadda taabto uu qaadanaya waayo magacan cali wuxuu ka kooban yahay afar xaraf okay waa yahay cali jaamac oo kale kan kala hukum waxna isaga uu qaadanaya oo degan kaba soo qaado kale new class ka oo kale new class ku digay numberkiisuna waa intan sanad kale numberkiisuna waa intan oo kale bayahay qodobkan ka fikirayno kale wuxuu yahay kan isla garanay shaqada ayaa inoo qabtay shaqada waxa inoo qabtay hadaynu halka soo eegno koor kana inoo qabtay waa kan koor kana inoo qabtay si kale hadaan meel kale ka fiirinnana waa kan koor kana inoo qabtay shaqada kaas ay inoo qabtay wayahay hadii aan rabo su'aal horta intaan ka dhaafin waxaan rabaa inaan koorkan ka soo furo meeshi saan uga soo furaya waxaan rabaa inaan sidii hore u daayo oo wax walba u qaato seeban uga soo furaya meesha waxaan uga soo furaya waan open gareynaya macmiilka right click baan qabanaya design view baan ku laabanaya markaan design view ku laabto waxaan ku dhufanaya halkan ma soo muuqanayo marka design view tagtid waa inaad kaad ku xidhay waan aadka first name kan ku dhufanaya markaas soo muuqanaya way waan tirtiraya marka waan kama saxaya koorkiiban kama saxaya hadalkii aan ku qorayna waan kama saxaya isagana labadaba markaan nusxo waxaan dhahayaa right click baad waxaan dhahayaa save hadana right click baan dhahayaa close baan dhahayaa markaan soo open gareynaya marka hadda hadaan galiyo use waan u qaataa marka use markaa galiyo taab ilaahdo uu qaadanaya waayo sharciga waan ka soo saarnay meesha ku xubnaa waayo mar labaad waxaan rabaa inaan sharci kale sameeyno sharci kale dunida sameeyno nambarkan macmiilka waxaan doonaynaa inuu noqdo inuu san ka badan 7 number baan doonaynaa marka macmiil diiwaan gelinayo san ka badan 7 number waayay
waxaan tagaynaa macmiil right click baan qabanaynaa design view aan tagaynaa macmiil design view aan tagaynaa maanta kaynu xadidaynaa waa kee waa formka formka waxaan tagayaa number baan tagayaa marka http aan tagayaa number baan tagayaa waa kan meeshaan ku qorjinay rule-ka waxa la yiraahdo validation rule maxaan isticmaalaynaa maanta waxaan isticmaali doonaa kan ay ku qoran tahay like double quotation hash hash baan isticmaalaynaa maanta marka inta hash aynu halkaa gelinaa waxay ka turjumaysaa inta number ee hadhow meesha la gelin karo bay ka turjumaysaa waayahay waxaan dhahayaa like double quotation waxaan qabanayaa hash waayahay shiftii lamar saddex kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed hash baan gelinayaa markaan sideed hash geliyo halkanna waxaan ku qorayaa validation tagistigina waxaan ku qorayaa soomaaliga aanu sheegaynay waxaan dhahaynaa fadlan ha gelin wax ka badan toddoba number waka intaa markaan dhammayno koorkina waa inoo diyaar waxaan dhahaynaa waxaan dul tagaynaa kan la yihaahdo macmiil right click baan qabanaynaa safe baan leen yes baan leen mar kale yes haddana waxaan dhahaynaa macmiilka right click baan dhahaynaa waan open garaynaynaa markaan open garayno iminka hadda kaynu xulnay waa kee waa numberka tusaale kale waxaan diwaan gelinaa macmiilkan yuusuf baan diwaan gelinay waaya yuusuf baan diwaan gelinay magaciisa labaadna waxaan ka dhignay jaamac yuusuf jaamac wuxuu degan yahay tusaale kale kasoo qaado kale wuxuu degan yahay okay wuxuu degan yahay tusaale ahaan oo kale X control degan yahay halkan baa haddaba la isku haystaa waa numberka meeshan wax ka bedelaynaa lumberka haddaan toddoba xaraf ka badino waxaan doonayaa inuu diido tusaale kale waxaan gelinaynaa kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed baan gelinay sideed markaan gelino intan haddaan idhaahdo uu qaata okay gaba cilladu naga haystaa marka cillad aan soo saxno sideed uu qaatay haddii aan geliyo ka waran what about haddaan geliyo tusaalan oo kale toddoba wuu diiday fadlan ha gelinin wax ka badan toddoba waayahay halkan oo kale meesha cilladu naga haysta aan soo saxno sideed oo kale aan eegdaayo horta waxay cilladu naga haysataa haashishka waxay naga noqdeen sideed bay naga noqdeen waayahay design view aan tagaynaa intee hash ba halkan igaga jirtaa sideed hash bay naga noqdeen mid baan ka tirtiranaa marka sideed hash waayahay right click safe yes baan leenahay yes waayahay mar kale waan soo open garaynanaa marka waan soo open garaynaa hadda sideed ka badan waa inuu diidaan doonayaa marka waayahay sideed ka badan waa inuu diido waayahay 1 2 3 4 5 6 7 8 hadda waa kaa sideed markaynu gelinay wuu diiday hashkaasaa ka turjumaysa intuu yahay waayahay haddaan ka waran aan toddoba ka dhigo mid ka jaro haddaan inta idhaahdo wuu qaadanayaa kaasina waa validation rulekeenii waa kii labaad weeye kaasina waa validation rulekeenii keeni labaad weeyaan validation rulekeenii labaad waayahay waxaan ku noqonaynaa mar kale waan wadaynaa marka waan wadaynaa okay waxaan rabaa inaan daydkana xanibo okay daydkanainaan xamina doonayna dalabaad baan soo furayaa waan soo open garaynayaa waaya daydkan doonaya taariikh aan la gaarin aan dalab la samayn karin right click baan qabanaya waxaan tegayaa design view-ga okay sorry dalabaad baan design view-gisa tegayaa dalabaad design view-gisaan tegayaa waa kan daydkan xanibaynaa daydkaasaa ugu dhufanayaa kabacdi validation rule-ka tag waxaan gelinayaa maxay okay intanaan gelinaynaa marka kaynu ku xadidaynaa hada halkan ka fiirino waa kan rulekaynu ku xadidaynaa waa kan waaya tusaalan oo kale waxaan isticmaalaynaa kan okay ka taariikh aan la gaarin baan rabnaa inaan dalab la samayn baan doonaynaa inaan dalab la samayn waayahay dayt uu soo saaray kanaas laba jeer iskaga sii dhuftay waayahay tan waan ku soo xidhay halkan soomaaligii baan ku qorayaa marka waxaan qorayaa taariikh aan la gaarin dalab lama samayn karo taariikh aan la gaarin dalab lama samayn karo waayahay dalabaad baan tagayaa right click baan qabanayaa waxaan leeyahay safe yes baan leeyahay yes okay waan close garaynayaa ama just waan open garaynayaa halkan ka open garaynayaa okay iminka waxaan dhahayaa waxaa dalab sameeyey tusaalaka waxaan dhahayaa macmiilka idgiisu yahay lumber kow baa wuxuu dalab sameeyey maanta bishu soddon weeyaan baa wuxuu dalab sameeyey aan iska idhaahdo koob iyo soddonkii bisha okay wuu qaata waaya meesha inaga khaldan waa halkee waxaa inaga khaldan halkan aynu isdaba marina waxaan ku laabanaynaa halkan dalabaad baan ku laabanaynaa mar kale okay design view aan tegaynaa
and halkan baa waxay tahay inaynu ka dhigno kayar waxaan kayar baynu bedelaynaa marka hore waxaan isticmaalay ka weyn baynu isticmaalay kayar baynu bedelaynaa waayo dalabaad baan tagaynaa right click save baan leenaa yes baan leenahay yes baan leenaa hadda hadaba fiirinaynaa marka waxaan dhahaynaa marka tusaalaan waxaan dhahaynaa macmiilka idgiisu yahay dhe halkan geli lambar saddex oo kale wuxuu dalab sameeyey taariikhdu markay ahayd 13 bisha okay hadda haddaan saa ugu dhufo 13 bisha oo ka waa la diidi waxaa la yidhi taariikh aan la gaarin dalab lama samayn karo waayo 13 bisha lama gaarin ka warrama haddaan ka dhigo 13 bisho maanta la taagan yahay haddaan taab idhaahdo wuu dhaafayaa waayo si kale haddaan mar kale ku noqdo oo aan ka dhigo ka warrama dib haddii loo noqo 19 bisha ma la samayn karaa ha waa la samayn karaa 19 bisha laakiin wuxuu diidayaa taa kale okay kaugu dambeeyaan kusoo xidhanaa validation rule-ka wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo alaabta qaybta price-ka rabo inaan validation kusoo xidhno waayahay alaabta markaas oo open gareeyo design fee-gaan tagayaa design fee-ga markaan tago currency-ga ku dhufanaya waxaan rabaa inaan ku xidho rule wax ka badan $100 inaan la gelin baan doonayaa waayo rule-kan ku xidhanaa waa kan kaanu isticmaalaynaa waa kan waayo waxyaabaha aan gadaynaa qiimihiisu waa inuusan ka badan STB less than waa inuusan ka badan $100 sorry waayo waxaan tagaynaa marka halkan aan imaanaynaa waxaan dhahaynaa halkan rule waxaan gelinaynaa validation rule-kan imaanaynaa intii baan ku qoraynaa halkan waxaan dhahaynaa wax ka yar $100 lama iibin karo wax ka yar $100 lama iibin karaan dhahaynaa waayo waan save garaynaynaa marka alaab aan utagnaa right click save yes baan leenahay yes baa hadana leenahay mar kale waxaan dhahaynaa alaab aan utagnaa right click oo open garaynaynaa markaan open garayno iminka waxaan iibinaynaa tusaale kale kasoo qaado kale waxaan iibinaynaa waxaan iibinaynaa tusaale kale desktop baan iibinaynaa noociisuna waa maxay noociisuna waa HP waa HP qiimihiisu halkan waa imisa waxaan dhahaynaa qiimihiisu waxa weeyaan waa $200 haddaan inta raado waa lagu qabsado waxaa la yidhi wax ka yar lama iibin karo ama ka badan maxay $100 ka warrami haddaan geliyo tusaalan kale waxaan geliyey $20 uu qaadanayaa $20 wakaas uu qaadanayaa waaye haddaan ka warran $100 laftigiisa geliyo yana waa la diidayaa waayo $100 sharciga ka bilaabmaya 99 baa la gadi karaa 99 waa la gadi karaa 99 haddaan geliyo waayahay aan ewerkan iska tirtiro xoogaa haddaan 99 geliyo wuu qaadanayaa laakiin $100 sharciga ka bilaabmaya oo ma qaadanayo waayahay intaa waxaan ku joojinaynaa casharkeena qaybta validation rule-ka waad fahantay baa umaleynayaa la soco casharka xiga bismillaahi raxmaan raxiim waa can mar kale iyo casharkeennii microsoft access inagoo ku samaynaynaa database maanta waxaynu ka hadlaynaa qayb muhiimka ah casharkeenna oo la yidhaahdo magaceeda relationship ama xidhiirka ka baxeeya taybalada dabcan relationship haddaynu ka fiirino waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc waxaa jirta mid la yidhaahdo 1-to-1 mid la yidhaahdo 1-to-many iyo many to many baa kala jira dabcan 1-to-1 haddaynu fiirino waa relationship ka dhexeeya laba shay keliya laba shay oo kale ayuu ka dhexeeyaa 1-to-many-na waxaa la yidhaahdaa waa relationship ka dhexeeya hal shay iyo wax fara badan oo kale many to many-na waa relationship ka dhexaysa waxyaaba aad u tiro badan relationship ka dhexaysa 1-to-1 waxaa ugu horeeya relationship ka dhexaysa 1-to-1 oo 1-to-1-tu maxay tahay 1-to-1 relationship ka dhexaysa waxay noqon kartaa tusaale ahaan oo kale xiriir ka dhexeeya oo kale laba qof oo kale xiriir ka dhexeeya ama aynu nidhaahno maxaa sheegayay nin iyo xaaskii oo kale baynu ku tusaalayn karnaa talabaad oo kale waxaan odhan karnaa 1-to-many 1-to-many waa relationship ka dhexaysa hal wax iyo wax fara badan oo kale tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karnaa tanna waxaan ku tusaalayn karnaa waa xiriir ka dhexayn kara qofka dukaanka haysta iyo dadka shacabka ah oo kale waayo dukaankiisu isagu waa mid dadka wax ka iibsanaya laakiin waa maxay waa many oo way tiro badan yihiin oo kale many to many relationship la yidhaahdo ama wax badan iyo wax badan relationship ka dhexayn karta maxay noqon kartaa tusaale kale dowlad iyo shacab oo kale waa lagu qiyaasi karaa oo dowladdu waxay ka kooban tahay wax badan oo isu tegey shacabkuna waa dad fara badan oo nooc walba leh marka laakiin halkaa uma socono hadda taas waa tusaalaha realiga aan siiyey laakiin markaynu access-ka joogno ama markaynu computer-ka isticmaalayno qaabka u shaqeynaysa isla aragno waxaan la soo baxaynaa microsoft access
طبعا مركن انت انهم بلاوين ريليشنشيب تي بلاده كدحايسا مخاي تاي فايده فايده وحا ويهيان ريليشنشيب تا اني ina maxaa sheegay tusaalano kale qof aan diwaan gashay inuu san dalab sameyn karin oo kale ama tableau inay wada shaqeeyaan oo kale way faa'iideeyo dabcan horta markii hore inteena inta sameyn aynaan isku xulka inteena bilaabin waxaan ugu horeysiinaynaa inay xogta ka soo saarno waxa la yiraahdo en table kale ya dalabaad wixii allaah wuxuu ku jira dalabaad shifti qabo ka soo saaray sawir shifti qabo ka hoosay ku dhufo waa rate kale qabo marka waa delete garayn kartaa waxaba ama waxa delete garayn kartaa habad habad sana la leeyahay right click delete record ba leeyahay yes ba leeyahay mid noo delete karta sidoo kale en shift intaad la qabato ka hooseeya ila ka hooseeya okay waas la qaban karta iyagana iyagana waas la qaban karta waaye dabcan mid noo iska delete delete kan waaye and the main tool iska delete waaye and the main tool iska delete right click aan dhaho delete baan leenaa marka yes baan leenahay kana right click baan leenahay delete baan leenahay way waynu marna table key koobad table kala wadan marayna waa ka sawir hal xog baa ku jirtaa ka saarno delete koraayda yes ayda en table kala wadan marayna waa qaan sheeg isagana isna waan marayna sababtoo ah xog khaldan haday ku jirto relationship hadu ma sameyn karno ma sameyn karno ka wayn marka hor soo marayna kuwan waan soo marayna way waan delete garayna kuwan okay inta markaan dhameyno en marka relationship sameeyno dhamaan waxaan baweynaa wada xidha hadii aad table-ada xidhaysaa day fara badan table-ada xidhaysaa mid iyo laba ay ka badanay yihiin right click laba qabto close hal mar laba taabto waxa la yiraahdaa close all dhamaan waa la wada xidha yes de in relationship tan bilaabayna marka en waxaan ka bilaabayna waxaan leeyahay waxaan tagaynaa create okay so creating menu waxaan tagaynaa meel la yiraahdo database tool ka bacda halka waxaan uga soo baxay wax la yiraahdo relationship relationship aan ku dhufanayna okay en marka control laba qaab ay u soo saaran relationship ta war waxa jirta oo sidan kugu soo boodayo marka la waxa jirta oo sidan kan soo baxayn oo sidan kan kugu soo baxayso marka sidan kan kugu soo baxay table haday ku soo boodi waayaan halkan baa lagu dhuftaa ay ku qoran tahay r tables bartaas lagu dhuftaa saasay kugu soo baxay marka table-du waayahay table-ada waxaan ku soo wada darnaan doonayaa hal mar inta shifti qabato ka hooseeyo ku dhufo saa wada doormaa ka badi ad ba hal mar taawanaysa ad ba hal mar taawanaysa sidoo kale waxa sameyn kartaa midna waa u soo dari kartaa kan koob ku soo dari kartaa ad ba dhahaysa laakiin waxa ka fudud in hal mar ku soo wada darsato oo shifti haya ee hal mar saa u soo wada darsato waayahay relationship waxaan noo soo galay effort ee table oo balka warna hadii table dheeraad ku soo galo cilad buu ku keenaya marka hadii table dheeraad ku soo galo saano kale table dheeraad ku soo galay table kaas kale waa dheeraad ee table ka dheeraadka wuxuu siinayaa lambar 1 qaansheeg waatan qaansheeg 2 1 buu siinayaa seel isaga saara saas aad ugu dhufanaysaa table ka saa marka u doortay delete keyboard kaaga qabanaysa oo baxaya marka waayay everything in table waa ku halka inoo soo galo waxaan rumaynaa inaan isku xubno waxaan isugu xulinaa sidan waxaan u horeysiinaynaa dalabaad baan halkan dhigaynaa waayay sorry waxaan u soo horeysiinaynaa macaamiisha waxaan halkan dhigayaa marka qaadiisa xagga sare la qabtaa left click ba moos kale la qabtaa dalabaad baan ku xajinaynaa waayay saas isugu xigeen okay relationship ka sameeyna marka waxa weeyaan waa one to many maadaama annagu dukaan haysano dadna aan wax ka gadeyno one to many aan isticmaalayna waayay arin u fiirsada marka trickisku waa kan relationship marka sameeyneyso mid walba mid qafil leh jooga iyo mid aan qafil lahayn tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa qofka macmiilka inaan isku xubno macmiilkan dalabaad ku jira bila qafilka kana soo qaadaya qafil kale waan soo jiidayaa kan bila qafilka macmiil ay dhiban ku dulgeynaya kabaad waxaan tigta saaraya in forest relational integrity samarkan tigta saaro create baan dhahayaa hadii aan tan tigta saarin relationship iga sameysanta adan create taabto relationship sameysanta maxay noqonaysaa waye sidana kale noqonaysaa eega halka eega relationship iga sameysanta waxay noqonaysaa mid khaldan bay noqonaysaa qaab kale noqonaysaa ka waa khald qaabkan relationship tahay waxaan rabnaa marka hadii relationship ta adoorsina dhalido oo kale saasa lagu dhuftaa marka tigta noqoto rate kale la qabtaa delete baa la taabtaa sida kale aad u delete kartaa waa maxay waa intaad saasad ugu dhufanaysaa tix markay noqoto delete keyboard kaaga qabanaysaa labada qaab oo delete kartaa hadaa rabto inaad edit garaysana right click baa qabanaysaa edit baa dhahaysaa laakiin waa goorma oo markay madawga isu bedesho waa hadda edit baan qabanaynaa waxaan tigta u saarnaa in forest relational integrity hadda waa tan relationship waxaan u sameysmay one to many ah
ومحن كوجا إنه وين تمرينه تاي إدي تطلع النهار كان فيرينه أجا واتن ليش شيب تيب كان وام حي ووين تمرين and وحن كلاس كحرينا إج معميل كان قفل كلمات بلا قفل وهل كان يالي نوجيني وحن كلاس عنا الطلبات كان إن وحن قاعد إنه واحد اللي هذا محي أوكي طلبات طلبنا واستوى مرينا هل كان واستوى ضو مرينا أوكي حاجة ألعب حاجة أقول حاجة سمركة وحن سوينا إنه طلبات كان إن قفل كلام صوت شيء ديا وحن لفت قلك بالله يا وحن كسي دول دينا يا طلبات أي ديجا بلا قفل كأه أصور أن فرها لحين إن فورس كريشة تقدر تبى تكتب صار يا كويت ما رح يا ويا لوضعنا واسكو حبنا هذا نوع حن ترى إنه اسكو حرو إن واحد اللي هذا ألعب تن أي دي ألعب أي دي كان فرها ير وضعته يا ألعب أي دي كان كوتش تبى فرها ويسوي شيء ذا كان كان كسي دول دينا يا كبعد إن فورس كريشة تقدر تبى تكتب صار يا كويت ما رح يا ويا هاي وحن نسمينا إن كو وحن نسمينا ريليشن شيب تي هذي أي تبلدنا وكله سيارة ومران أما حقا هي حقا هي كامر مران وكله ساسا لفت قريبا قوانا سامي والبوا سوقا إسا ميشو ليه هاي باطنيق إسا وهي ألابت جيس كان يوحي بتاعه طبعا أما واحد اللي هادو جيس كان يوحي بتاعه وهي هاي هلقا سمانت عشر كان نكو يجي هاي نقصتيقا إيو عشر كحيقا مهات سندين بسم الله الرحمن الرحيم وعشر كاني أكسس نوكو سمينا نبيت بيس مانتا وحنكا هلينا عشر مهيم كاسو عشري وحن هلي وصو سمينا وحن اللي هادو relationship مانتا وحن دون إن relationship تقاب كوشا قيسو iyo waxay qabtaan cascade delete iyo cascade update iyo sidoo kale and enforce relational integrity waxay qabto ayuu isleeyayna waayay and waa kan casharkeeni and horta shalay waxaan soo sameeyay relationship tan soo sameeyay shalay and waa ku relationship tan sameeyay ka waxaan is weydiineyna say u shaqaysaa relationship tan haysa faa'iido oo leedahay and salaano kale hadduu hadan soo furno table kale yada macaamil and waxaanu diiwaan gelinayna ka soo qaado kale ama intaynaan diiwaan gelin macaamiisha inuu haysanaa waa 9 macaamiil dalka fiirisan waa 9 een 9 macaamiil oo kale ba meheradeena ka diiwaan gashan waayay hadii bal ka waran macaamiil aan jirin oo 12 aanu nilaa dalab u sameynaya bal table ka dalabaad baan soo furayna waa sa u shaqeyso relationship to dalabaad baan soo open gareynaya way waxaan idi waxa dalab sameeyay macaamiilka ID-giisu yahay 12 hadda xasuuso oo 12 halka kaba jiro 9 baa ku jira qofan diwaan gashay oo dalab ma sameyn karo maadaama relationship isticmaalayno sagaal bay ku joogtaa halkani way hay in 12 kaaga gidiyo waxaan taariikhdu markay ahayd dalab sameeyay in sadonki bisho kale hadaan iminka tab tabto in waladiidaya waxa la you cannot add urgency to record because the related record is required in a table macaamil eega waxa la igu haysta table kale yaa macaamil waxana kamid bedeli kartid baa la igu yiri waxana kamid dari kartid macaamil oo kale een oo sababtu waa maxay sababtoo ah qof aan diiwaan qofkan aan aynu meesha gelinay dalabka sameeyay ma diiwaan gashana waxa la rabaa qofku inuu ka diiwaan gashan yahay table kale yaa macaamil maadaama labada table ay isku xiran yihiin waa inuu ka diiwaan gashay macaamil hadii bal hada ka waran qof jira aynu dalab u sameyno kanoo kale meesha waan ka saaraya salaano kale ID gana masaxaya 12 ka waxaan ka dhigay macaamil jira oo 5 ah waxa dalab sameeyay macaamilka ID gisa 5 hadaan table ka macaamil ka soo eegno inuu 5 ka jiro waa kan sawir halka shan kama jiro isaguna shan tan in lagu qabsadeen doonaya waaye hadii aan hadar dhigo tab shan tan waa lagu haystaa waaye table macaamil leeyahay shan lagu jiro meeshan macaamil ID leeyahay shan ama inoo macaamil noo diwaan gasho shan ma jiro hada ka waran hadii aynu nidaano sidan waaye hadaan halkan eegno ka war intee macaamil baa inoo jira waxaa jira 3 mid ah 4 shan hadaan idaado waxa dalab sameeyay macaamilka ID giisu yahay 3 waa lay dhaafinaya waaye uu inoo diwaan gashan yahay waayo waqf inoo diwaan gashan marka relationship to qaab kaas uu shaqeeyaa oo salaano kale een wax isku xiran weeyaan qof aan diwaan gashan dalab ma sameyn karo sidoo kale halkan waxaan dalbanaynaa wax kale qaashay baan soo furaynaa alaab aan all baan dalbanaynaa to salaano kale waxaan dhahaynaa in sa alaabad barto inoo yeelo table ka alaab leeyahay aan furaya waxa alaab haysana 5 alaabad laptop hard disk battery iron iyo desktop intaas aanu haysana waayay waxaan rabaa bal hada mid aan all alaab ID geedu yahay lambar 8 miy jirtaa meey ma jirto taasan dalbanayna qaan sheeg baan gelayna waxaan leenahay dalabka ID giisu yahay in saarano kale in horta intee dalab ID baan haysanay halkan ka soo eego waxaan haystaa dalab ID giisu 8 baan haystaa waayay waxaan dhahayaa dalabka in alaab baan soo bixinayaa waxaan dhahayaa sawir waxaan leenahay qaan sheeg waxaan dhahayaa dalabka ID giisu yahay lambar 8 haye baa wuxuu soo dalbaday alaab aan ol alaabta ID geedu yahay 20 baan dhahayaa hadda xasuusnow
halka labaatan nuumad taalo ee shan alaabood kaliya aynu haysanaa waayahay wuxuuna ka qaatay aan leenahay shan xabo haddaan iminka inter taabto waa lay haystaa waxgee laygu haystaa eeg firiya waxaa laygu haystaa tablka magaciisa layahdo alaab way alaab baa laygu haystaa oo sababta alaab laygu haystaa waa maxay waxaa laleeyahay da alaab idgeedu labaatan yahay ma jirto shan alaabood baad gebigaaba meesha ku yaala haddaan halkaa bedelo oo ka dhigo salaan kale shan aan ka dhigo iminka haddaan inter idhaahdo wuu qaadanayaa wuu qaadanayaa marka waa qaababka ay u shaqeyso waxa la yihahdo maxay relationshipto sidoo kale relationshipto kale haddaynu halkan fiirino haddii aynu kala goyno ka warramaysh relationshipta sidee loo kala gooyaa kuwan relationshiptooda waayahay sidoo kale seebay u shaqeysaa cascade enforce relational integrity seebay u shaqeysaa tusaale haddaynu nahno halkan oo kale saasaa loogu dhuftaa laba jibaa kilig kilig la siiyaa saan way kugu soo baxaysaa laakiin haddaydan tikh ka dhiginsaa kuguma soo baxaysa marka hore waa saa kalmar kilig siisaa waynay madoobaataa kabacdi waa dhahaysaa kilig kilig baa siinaysaa kabacdi waa kan haddii aynu haddeer aynu tikta ka qaadno enforce relational integrity aan tikta ka qaadno relationshipkan uu kala go-ayaa haddaan kilig siiyo oo kay siiyo wuxuu leeyahay tabeladan soo furan horta soo xidh halkan waxaa ka furan dhowr tabel waan soo xidhayaa tabeladan waxaan leeyahay closekan okay macaamiil layga soo xidhisna waayahay kan kalena iga xidh kanna iga xidh u dambeeya just waa kan iminka haddar waxaan kala goynaynaa marka relationshipti waay marka hore kilig baan siinaya tikh madow marka noqoto rayd kilig qabo waxaad tirahdaa edit baa dad inta iska dhe tikta waxaad ka qaadaa enforce relational integrity markaad ka qaada haddeer wax macmiil iyo dalabaad wax xidhiidha kama dhexeeyaan haddii aan galo iminka hadda dalabaad haddaan galo iminka dalabaad baan galay waxaan idhi waxaa dalab soo sameeyey macmiilka idgiisu yahay soddon hadda ma jiro ogo macmiil idgiisu yahay soddon waxaan haysanaa gebigeenu macaamiil waxaan haysanaa sagaal qof baan haysanaa waayahay wuxuuna dalab ka sameeyey taariikhdu markay ahayd intan oo kale kama soo qaada kale koy soddonkii bisha oo maanta ah koy soddonkii bishii shanaad laba kun iyo labiyo labaatanka waayo inter baan ahayd hadda wuu iska qaadanayaa hadda ogo oo macmiil ma jiro soddon ah sababta u qaadanaya wax kale maaha waa waxaynu ka qaadnay xidhiidhkii baanu jarna oo enforce relational integrity waxay kuu qabanaysaa inay xidhiidhka labadan table inay xidhiidh caadiya kaaga dhexaysiiso haddaad ka qaadidna xidhiidhkii shaqayn maayo waay haddana yaa macmiilka idhigiisa lambar labo iyana wuu iska qaadanaya iyana uu qaadanaya waayo laakiin lambarlaba wuu jira ogaada okay intaa markaan dhaafo haddii relationshipta haddaan kusoo celiyo iyadii haddaan kusoo celiyo mar kale eeg relationshipta saa inta loogu dhufto ma markay tikh noqotaa rayd kale la qabtaa marka hore tikh baa saasa loogu dhuftaa markay tikh noqotaa rayd kale la qabtaa idit baa la yihahdaa idit baa lagu dhuftaa kabacdi haddaan tigta hadda soo saaro sidii la eg wuxuu leeyay tabelada soo xidhxidh weligaa cadladanaan ku qabsanayo waxa ku dhahayaa tabelada xidh haddaad relationshipta sameynaysid kan kalowsgaree kanna kalowsgaree iminka haddaba kiligsi hal mar waayo right click edit baan leenahay kabacdi enforce relational integrity baan tigtoo saarayaa okay baan leeyahay haddii aad markaa halkan fiiriso dabcan oo kale haddaan mar labaad ku noqono dalabaadkii aanu nidhaahno macmiil aan jirin baa dalab sabinaya malaynaga yeelayaa ma laynaga yeeli maayo haddaan nidhahno maanta macmiilka labaatan idgiisu yahay gebigeenu sagaal macmiil baynu haysanay baa wuxuu dalab sameeyey wuxuu dalab sameeyey taariikhdu markay ahayd soddonkii bisha oo kale okay hadda laftiga lama qaadan waxaa laygu haystaa macaamiil sababta loo qaadan waa maxay dee macmiil idgiisu soddon yahay labaatan yahay ma jiro haddaan soo bedelo iminka ka dhigo lambar saaran oo kale lix oo kale haddaan inta idhaahdo hadda wuu qaadanayaa waayo waa qaabka relationship u shaqeyso qaabkaasi waa qaabka u shaqeyso relationship qaabka u shaqeyso weeyaan dabcan oo kale haddii aad sidoo kale haddaynu ka qaadno maxay mar labaad haddaan halkan kilig siiyo oo rayd kali qabto oo idit idhaahdo kan laftigooda cascade delete update maxay qabataa cascade delete waxay qabataa qof dalab sameeyey lama dhiliidi karo haddaan tan tigta saaro haddaan hadda tan tigta aan saaro oo kale ama ka qaado qof dalab sameeyey bahalka ma samayn karo sorry tigta waynu ka qaadanaa tigta hadda haddaysan tigtu saarnayn qof dalab sameeyey lama dhiliidi karo tusaale ahaan oo kale halkan eega dalabaadkaalaya waxaa dalab sameeyey macmiilka idgiisu yahay imisa tusaalan oo kale lambar saddex dalab sameeyey haddaan isna soo dhiliida macmiilka idgiisu yahay saddex tusaalan oo kale dhiliidaynu isnidhi okay waa kan saasaan ugu dhufanaya rate clip baan qabanaya delete record baan lama ogola in la dhiliido lama ogola laakiin haddii aan ogaada haddaan tigta soo saara wax la yihahdo cascade delete waa dhowa layga yeelayaa relationshiptaan tegay rate clip baan qabtay idit baan idhi haddaan kan tigta soo saaro iminka
كاسكيت ديليت ناس وصاروا أنا كيسيو يمكن ملقي يعني وين وحليت تبل هذا صوفر نحيد طبعا عمرك ليش يبتوا عشان قاك قبل نسيد ومس إلى تبل أول بحليد نبدأ تبل ماسك حرايا طبعا ليش يبتوا أنت جاي إديت ما رايا هذا لو بشر نكليك كليك واسين كرتها لكن عمركم ما كور تخل نقطة لو بشر كليك كليك واسين كرتها فبعدي إنفور وحنتي تك تصار يا كاسكيت ديليت ريكوردز أوكي واسين يا عمرك حتى وحن أول معمول دلب سمينا دليله هذا واحد دلب سمي معمول كلام مصدح هذا رمينا دليله أكله إن هلكن معامل بنتجي يا لما صدق حكى عربين على اللي يدو كليك بس يريد كليك ما قبتي ديليت ريكورد ماي إك ولا جي يري أوكي إن حلوها يستوي حلي قلي قانشيك لفت جدا كسر حلي بالي ريا لكن أجو وديليت يا وديليت يا أوكي وديليت يا إن سدوا كلا إن وحرم نعين بليشيب توح كلا كهذا الله أو كلا أوكي بليشيب تقاب كيلو كلو جوين كراه حيا من نوع عصا إن نك هذا الله okay and hada doos relationship ka lagu isii saasada ugu dhufanaysan rate click delete baad dhahaysa wala garaysa laakiin ogow ma rabtaa inaad toos u leedid yes baad dhahaysa waxa leeyahay table baalka ka furan leeyahay dalabaad iyo baalka waxa ka soo xiray table-dan hada aan doonayo aad leedo taro kale saasada ugu dhufanaya ala rate click delete baad dhahaysa yes baad leeyahay waan kala jaray labada aaminka hadaan sidii isugu celinay dalabaadkan furaha wataan waxa dul geelay dalabaadka kale ee bila furaha بعد وحنا صار يا تيك تا إن فورس ريليشنال تيجريتي وهي أساسا ده يا وهي عشرة إيمان تلك السكويري هاي وبالله توفيق بسم الله الرحمن الرحيم وأمرك لي عشرة كني مايكروسوفت أكسس وحرنا ما تين عنك هذا اللو كومبوننت تيجي لبعض أما تاب كي لبعض واحد اللي هادو مايكروسوفت أكسس ومحونا قنا يا وحرنا لنا كويري ما عندك هذا اللو كويري ومحي تاي كويري ووحك لما ها والسؤال السويدين تصالحان وكلا مركز السويدين يسو علابت هبل اللي ياد امسا تشير بعلا قطع علابتا اديبين يسو علابت كمي دميد كمي دمركا وباعتا انتا تشير على قطع شغل يدو حاو بادن وحاويا حوكتا تيبلا دكو كلا فلقسان انا يسو سو ارسو ووحما على سو صارتو ويا كويري مركا لغا هاللايو تصالحان وكلا سؤالها السويدين يسو حاكم يدو وكلا امسا تشير بعلا قطع علابتا اللي يهدو هبلاي امسا تشير بعلا قطع مركا ايج alaabtu waxay ku jirtaa table-ka alaab ee inta jeer la gatay waxay ku jirtaa qaansheeg labada table xogtooda marka la isku dumeeyo la isku daro baa waxa ka soo baxaya wax macal leh baa ka soo baxaya waayay ee sidee baa query loo sameeyaa horta inteena query sameeyin dalabaadka adaynu fiirino waxaynu haynaa intee dalab aanu haysanaa waxaynu haysanaa 1 iyo 2 iyo 3 ID-dana fiirayna 3 dalab aanu haysanaa waayay ee 3 dalab aanu haysanaa okay ee mid walba waxbuu dalbaday marka ويا دلب كان سديد أهياسي مياه دي لقوا يهدو وحاسي مياه معميل كايديكو سيالا مرصدح وواكوما معميل كايديكو سيالا مرصدح دلب كان سواء يقنوا واقياسي من اللي يهدو وايهي ياسي مياه دي لها دلب كان سقال وحاسي مياه معميل كايديكو سيالا مرلابو بشا مركا يهيد كوي صدر كبشو سميه وواي معميل كايديكو سيالا مرلابو دلب كان فيرينو هيديكو معميل سيالا مرلابو وايو وعاشق بدالي يهدو وايه وقاب كاسو شقينيا وحارونا مركا ينو كويري سمينو waxaan rabaa inaan ogaado hadar ma kala ogaan karo alaab kasta inta jeer la gatay ma kala ogaan karo laakiin inta nabaal ka sameeyo horta weyn inuu badsanaan doonaya dalabaadka iyo alaabta inuu badsanaan doonaya waayay dalabka ID-ga si aan dhahaya 9 oo kale baa wuxuu soo dalbaday alaabta ID horta inta imisa alaab baynu haysanaa horta imisa alaabood baynu haysanaa way hada halkan galo inta alaabood haysanaa soo eego waxaan haysanaa 5 alaabood waye hadaan nahay alaabta lambar 3 buu gatay salaano kale hadaan aan ku laabano qaansheeg waxaan dhahaynaa wuxuu gatay alaabta lambar 3 alaabta lambar 3 hadaa xustaan battery baa ku jira wuxuuna ka qaatay baan leenahay 4 mid buu ka qaatay markala waxaan dhahayaa dalabka ID-giisu yahay dalab lambar 8 baa soo laabtay wuxuu dalbaday alaabta ID-geedu yahay lambar 5 wuxuuna ka qaatay 2 xabo ولكن هناك الكثير من الاشياء التي تتمتع بها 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 kaba soo qaado haatir ahda 26 kii bish 2022 waayay dalabkan sameeyayna hadana waa la haystaa waxa lagu haystaa macaamiil waxa lagu haystaa
ماتشري أبا اللي يقول يدور معميل شنقة معميل ليه ديجي شيء ماتشري هذا هذا كله معميل هذا صار يا جو معميل هالك شن يقول ماتشري هربا عود اللي يدناي شن يقول ماتشري حكوا بدري يا لمبر ليه حكوا بدري يا لمبر ليه هالك حكوا بدري يا واي معميل كان ديجي سو حويا جان ولا لمبر ليه نك هذا لكسيني ويدافينا يا مركا هذا على أبا الله يقول هاي ستا ألعب أي ديجي ذي هاللمبر ليه ماتشري تاهرت أوكي een adan alaabta inuu haysano aan soo eego oo table kalaab leeyada furo bal kan fiiri alaab lambar 6 ayaa miijirta ma waa khalad oo ma jirto 4 iyo 5 iyo waxa jira 3 waxaan dhahayaa wuxuu gatay alaabta number 4 oo kala iska jiraa adan qashay ku laabto halkan number 4 baan ka dhigayaa waa yahay halkan oo kale number 4 baan ka dhigayaa iron buu ka tanahay walaay dhaafinaya marka dabcan een marka waxaan dhahayaa waxa soo laabtay dalabka ID-giisu yahay lambar 8 waa soo laabtay ama waxaan dhahayaa lambarka 9aad ID-ga sidoo kale ID-ga soo laabtay wuxuu gatay alaabta ID-ga dihay lambar 3 lambar 3 hadaas waxa ku jira daran ka fiirino oo kale maxaa ku jira waxa ku jira battery mar labaad gata battery mar labaad la gata waxaan laga qaatay markan salaano kale een laba xabo kale laga qaato salaano kale way imika dalabaad kuma dhameysana markan rabno inaan sameeyno query kuna dhawaan iska xirina marka yes baan leeyahay way yes baan sii leeyahay marka okay markan query sameeyno waxaan tagayna create waxaan rabnaa alaab kasta integer laga tagayna ogaano een way create baan tagayaa query laba qaab loo sameeyaa query design iyo query wizard hadda waxaan ku horeynaa query wizard query wizard markan ku dhufano waxaan sii siinaa okay way een sidan buu noo soo baxayaa markuu sidan kugu soo baxo halkan table-adi baa ku yaala table ku xasuusta waxaan idinku yiri query-da xogta table-ada kala filaxsan baa la isu keenayaa si wax macaan leh looga sameeyo wa fahmaysan baan u maaynaya wayahay een halkan waxa ku jirta een maxaa sheegayay table-adeedu waa kuwan 4 table waxa ku jira maxay dalabaad macaamiil qaansheeg een iyo alaab ay ku jira waa kuwan 4 table waxaan rabaa marka alaabta inaan soo furto xagga alaabtan ka soo furaya alaabta u sameysan soo furanaya markan alaabta soo furto alaabtan soo furay field iskeed halkan uu oolaya waa kuwan intay ka koobay waxa ka koobay alaab ID name description iyo price hadaan hadda mid kale soo furo dalabaad soo furo dalabaad waxa ka koobnaa saddexdan isna waa kuwan field iskiisi marka hadaan alaabtan ku horeynaya waxaan rabaa koow inaan halka ku darsado name ka alaabta alaabta la yeesay magaceeda kuwan hadaan idin sheego kani waa hal mar ku dar kuwana waa hal mar ku wada dar tani waa hal mar ka soo saar kuwana waa dhamaan ka soo wada saar hadaan ka labada ku dhufto waa hal mar ku wada dar wixii xaggan wada aadaya hadaan labadan ku soo dhuftana waa hal mar ka soo wada saar hadii aan kaamirka ku dhuftana waa hal mar ku dar hal mar baa xaggan ugu dar hadii aan maxaan sheegay mirkan ku dhuftana waa hal mar ka soo saar waa feentay malmaaliya marka waxaan rabaa koow alaabtan la yeesay magaceeda description keeda ama nooceeda sidoo kale waxaan rabaa quantity ga imisa xaba laga gata quantity marka aad table ka alaab igama dhex jiro wixii ugu jira table ka magaciisa la yeeado qaansheeg oo kale ugu jira qaansheeg baa soo furanaya waxaan uga baahanahay field scan la yeeado quantity hal mar baa xaggan ugu daraya inta markaan dhameeyo waxaan dhahayaa next way halka markaan marayo waxaan dhahayaa summary baan ku dhufanaya halkaan tigta saaraya summary ay ku qoran tahay kabacdi halka waxa ii sii furmaya summary option meel ay ku qoran tahay iyada ku sii dhufanaya marka halkan waxaan dhahayaa sum baan tigta saaraya maadaama aan rabo isu geynta wadarta inta shay la gatay baan doonayaa okay baan siinayaa marka kabacdi waxaan dhahayaa next halkan magaca waan ka bedelayaa marka way magaca waan ka bedelayaa waxaan u bixinayaa xog gaaban way xog gaaban baan u bixinayaa kabacdi waxaan dhahayaa finish halkan waxba ka bedeli mayno finish baan dhahaynaa iminka waa tan inoo soo baxday marka dalkan fiirisaano kale waa tan inoo soo baxday waayahay waxaa is weydiinayna marka wuxuu yidhi baytariga alaabta la yahay magaceeda baytari noocoodu yahay toshiba ama description kaga toshiba waxaa la gatay 6 jeer waayahay wuxuu yidhi desktop ka noocisa HP waxaa la gatay 5 jeer ironta originalka waxaa la gatay 2 jeer oo seven ku ogaan karnaa intaas jeer la gatay waxaan ku ogaan karnaa waxaan eegaynaa ID-geedu inta jeer ay soo gashay qaan sheegta imisa jeer bay soo gashaa tusaale ahaan oo kale alaabtan baytariga horta noocisa yahay toshiba ID-gisu waa nooce waa imisa waxaan ka eegaynaa alaabta soo magaraynaa waayahay waa kan baytariga noocisa yahay toshiba ID-gisu waa lambar 3 waxaan is weydiinaynaa marka ID-ga lambar 3 imisa jeer buu wuxuu soo galay qaan sheeg halkan aan imaanaynaa marka waa kan waxaan fiirinaynaa ID-ga lambar 3 koow marka uu soo galay waa tan
lambar saddex markaa uu soo galay imisa xabo laga qaatay markuu soo galay waxaa laga qaatay afar xabo markala lambar saddex soo noqday waa kan haddana maxaa laga qaatay laba xabo wuxuu isu geynayaa saddexda iyo labada marka wuxuu kasoo saarayaa hadhow haddaan kanku noqono lix jeer baa laga tibuu ku leeyahay sidoo kale iski toobka noocuus yahay h b waxaa laga tay shan jeer buu yidhi waayo alaab aan kasoo eegno i dgiisa waa kan h b iski toobka noocuus yahay h b i dgiisu waa shan i dgiisu waa shan waayo shan intee jeer bay qaan jeegta soo gashaa shan waxay soo gashay markaa kow markay soo gashay imsa xabaa laga qaatay shan xabaa laga qaatay mar kale ma soo gashay meel mar kale ma soo gelin haddii aynu iminka adaalkan fiirisaan oo kale wuxuu yidhi tushiibahan lix jeer baa la gatay haddaynu bedelno halkan tusaale kale qaansheegta aynu tagno oo wuxuu isu geynayaa isagu afartaa iyo labadaas isu geynaya afartaa iyo labadaa haddii aynu halkan afarta aynu bedelno aynu ka dhigno toddoba aynu ka dhigno markaa toddoba iyo laba la isu geeyay sagaal buu noqonayaa haddaynu toddoba ka dhigno oo kale aynu halkan soo firino waxba isma bedelin laakiin waynu refresh garanaynaa home bay tegaysaa waxaa soo furaysaa refresh all kabaad waxa dhahaysaa refresh all baa ku dhufanaysaa waayahay mar kale refresh baa dhahaysaa okay wuu isbedelayaa dabcan halkan waxay isu bedelaysaa marka sagaal oo kale isu bedelaysaa sagaal oo kale waayahay daan mar kale ka tagno oo kusoo laabano dabcan halkan aan soo yar bedelo mar labaad aan ku noqdo halkan aan soo bedelo waayahay halkan toddoba aynu ka dhignay waa tee alaabta ay dhigeedu yahay nambar saddex waayo halkana waxaan ka dhigaynaa mar kale saddex soo noqotahaa halkan waxaan ku bedelaynaa saddex kale iyana marka waxaan rabnaa inay toban noqoto toban jeer baa laga taban doonaya inuu yidhaahdo dabcan mase inu saa u samayno waxaan dhahayaa rayd kaligu baan dhahayaa seef baan dhahayaa marka hore markaan seef dhaho refresh baan tegayaa refresh all baan leeyahay waayo mar kale refresh baan leenaa okay haddaan mid kale ku tijaabino oo kale dabcan xaggan alaabtana seef garee haddaan mid kale ku tijaabino waxaan tijaabinaynaa alaabtan la yihahdo magaceeda ironta feerada imise jeer baa la gatay uu yidhi wuxuu yidhi laba jeer baa la gatay waa imise ay dhiigeedu alaab baan gelaynaa feeradaan fiirinaynaa marka feerada ay dhiigeedu waa four okay four imise jeer buu qaansheegta soo gala imise jeer buu qaansheegta soo gala ay dhiiga four waa kan markaa uu soo galay laba xabbaa laga qaatay mar kale miyuu soo galay maya lama soo gelin halka haddaad fiirisa laba xabbaa laga qaatay buu yidhi waan bedelaynaa dabcan waxaan dhahaynaa bal qaansheeg baan tegaynaa waxaan ka dhigaynaa tusaalaan oo kale in la qaatay afar jeer in la qaatay baan dhahaynaa kabacd inter baan dhahaynaa waayo waan seef garaynaynaa waan seef garaynaynaa waan refresh garaynaynaa markaa refresh all refresh all haddaan halkan ku laabano weli waxba isma bedelin laakiin dabcan halkan oo kale culad yar baa ka jirtaa dabcan wakaa isbedelay toban buu yidhi wakaa tobanka yidhi haddaan haddana mar kale ku eego idhaahdo toban jeer baa laga tabi u yidhi mar labaad baan ku noqonayaa waxaan dhahayaa maxay qaansheeg baan tegayaa waan obingaraynayaa haddii aad xoggaama fiirisaan oo kale wuxuu yidhi toban jeer baa kan la gatay haddaan rabo kaba soo qaad h bgan shan jeer baa la gatay h bganaan soo eegayaa maxay i dgiisaan soo eegayaa alaab baan gelayaa h bga i dgiis waa imisa waa shan buu yidhi waayahay shan buu yidhi okay waxaan dhahaynaa shan intee jeer bay soo gashay waxaa la yihahdo alaab alaabta ama qaansheegta intee jeer bay soo gashay shan markaasay soo gashay shan xabana waa laga qaatay waayo waan bedelaynaa marka inta laga qaatay waxaan dhahaynaa waxaa laga qaatay kaba soo qaad oo kale toban markaan toban idhahno rayd click baan leeyahay halkan seef baan leeyahay markaan seef gareeyo waxaan dhahayaa halkan aan soo furayaa refreshta hadda home bay ku taalaa refresh la socda refresh all baan dhahayaa haddaan iminka soo eego halkan oo aan idhaahdo tan tusaalaan oo kale aan idhahdo refresh gareeyo waa kan toban jeer baa la qaatay buu yidhi toban jeer baa la gatay buu yidhi waayahay casharkana maanta halkaas ku eeg yahay la soco casharka xiga wabillahi towfiiq bismi illahi raxmaan raxiim waa casharkeenna axis iyo mar kale haddii aynu la soo baxno databasena hore usoo samaynay ama magaceeda la odhan jiray last stage academy horey waxaanu usoo samaynay wax la yihaahdo query haddaad xusuusataan query design ban waxaanu soo samaynay sorry query wizard baynu soo samaynaa maanta waxaan rabnaa inaynu samayno query design farqiga u dhexeeya waad arki doontaan laakiin halkan haddaad fiirisaan tan aan u bixiyo xog gaabanee query la yihahdo wizard iyadu xog gaaban bay inoo soo saartay oo maxaan ugu bixinaa xog gaaban sababtu wax kale ma aha haddii aad halkan fiirisaan waxaa la yidhi alaabtan magaceedu yahay bateriga nooceeduna yahay tushiiba toban jeer baa la gata sidoo kale waxaa la yidhi alaabtan la yihahdo disktop nooceeduna yahay h b isna toban jeer baa la gata feeradan originaalka ana waxaa la gatay afar jeer laakiin haddaa halkaa fiirisaan xogtana way gaaban tahay
sababtan uu niri waa xogaaban wax kale ma aha waayo ma hayno yaa gatay feerada ciddii gadatay ma hayno magaceedii koowaad magaceedii labaad ma hayno adreskeeda ama meeshay degan tahay ma hayno sidoo kale telefoon nambarkeeda ma hayno dheydkay wax dalbatana ma hayno keliya waxaa la yidhi alaabta intaa jeer baa la gatay baa la inagu yidhi marka xogtan waa xog urursan oo naarow ah ama maxaa sheegayay aan fidsanayn laakiin kuweri wiisaar marka design markaanu isticmaalayno kuweri design taaba ka faahfaahsan tahay alaabtan ciddii gadatay baynu helaynaa magaciisa koowaad magaciisa labaad alaabta uu gatay magaceeda maxaa sheegay taariikhdu u gatay telefoon nambarkiisa iyo adreskiisa ama meesha uu degan yahay marka farqiga u dhexeeya labadan waa sidaas okay waxaan ku bilaabaynaa query kuwaanaan iska xirinaa horta waa iska close gareynaa dhammaan waxaan tegaynaa query wizard marka hore waxaad tegaysaa taabka leeyahay create kaba waxaa ku dhufanaysaa maanta query design query design markaa ku dhufanno waxaa inoogu soo baxaysaa qaabkii relationshipta oo kale waxaad samaynaysaa oo keliya shift baa qabanaysaa dabcan waxaa qabanaysaa shifti ka u sarreeya dooranaysaa marka hore ka u hooseysaa ugu dhufanaysaa waayo afar table ka dhowna waxaad dhahaysaa add ad baad dhahaysaa waayo close baa iska dhahaysaa markaa halkan haddii ay isteer daba marsan yihiin waa la isdaba mariya halkan inta la qabtay xagga left click waa la qabtaa waa la isteer daba mariyaa waayahay maxaan ugu soo horeysanayaa macmiilka waxaan ku xijinayaa kii uu ku xubnaaya dalabaad baa xagga kusoo xijinayaa waxaan ku xijinayaa qaansheegta xagga waxaan ugu xijinayaa mid la yaa magaciisa alaabtan geeska ugu xijinayaa waayahay halkanan haddaba halkan waxaanu samaynaynaa laba qaabba waan samayn karnaa godadkan yaryana lagu baneeyo waxaa loogu talagalay shayyadaa doonaysa inaad soo saarta inaad halka soo geliso laba qaabba waa samayn kartaa waxaan rabnaa qofka alaabta inaga gatay macmiilka alaabka inaga gatay magaciisa koowaad magaciisa koowaad markaan doonaya halka soo geliyo intaasaa ugu dhufto fast namekiisa left click intaan qabto waan soo jiidi karaa halkan waa ku soo dhexridi karaa sidoo kale laba jeer click click waa siin karaa saara waa ugu soo dhacayaa tusaalaha left click baan qabtay waan soo jiiday halkanaan kusii dhexdaynayaa eeg halkan waxaa ku qormaya tableka uu ka tirsan yahay fast nameku mar labaad waxaan rabaa magaciisa labaad macmiilka waxaa naga gatay last nameka laba jeer click click baan siinayaa isna laba jeer baan click click siinayaa isna waa ka halkan kusoo dhacay marka labada waad awoodaa sidoo kale waxaan rabnaa macmiilka alaabta inaga gatay alaabtu inaga gatay magaceeda xaggeynu magaca ka helaynaa nameka waxaanu ka helaynaa alaabtaynu ka helaynaa waan soo jiidaynaa halkanaan ku ridaynaa isagana nameka waayahay waxaan rabnaa alaabtu inaga gatay qofkan macmiilka ahi brayskeeda ama qiimaheeda ayaanu u baahannahay qiimaha xaggeynu ka helaynaa brayska isna waxaanu ka helaynaa alaab waynu soo qaadanaynaa isna godkan barnaamijku ridaynaa waxaan kaloo rabnaa tusaalahan oo kale alaabta la inaga gatay quantitygeeda quantitygana iyana waatan halkanaan kusoo ridaynaa yaa left click baan qabanaya waan kusoo ridaya ama laba jeer baan click siinayaa waaya intaa waan garanay eeg qofka waxaa inaga gatay magaciisa koowaad magaciisa labaad wuxuu gatay alaabtu gatay magaceeda alaabtuu gatay qiimaheeda iyo alaabta intuu xabuu ka qaatay waxaan rabnaa qofka inaynu ogaano dheydku alaabta naga qaatay dheydkana waxaan kasoo helaynaa dalabaad isna halkanaan ku ridaynaa waxaan kaloo rabnaa qodob kale qofkan xaguu degan yahay alaabta naga gatay marka hore maynaan haysan laakiin hadda waynu helaynaa adreskaa soo qaadayaa adreska isna halkanaan ku ridayaa hadday halkan isaa kaaga buuxsanto eeg falaar baa jirta xaggan looga socdo hoos baa u soconaysaa godkii kale banaaha waa kan waxaan rabnaa sidoo kale adreska waanu haysanaa waxaan ugu dambaysiinaynaa qofkan telefoon nambarkiisa telefoon nambarkiisa macmiilka waxaa naga gatay waynu ugu dambaysiinaynaa intaa markaynu dhammaysanno dabcan waynu dhammayn hadda waxaan dhahayaa ran baan ku dhufanayaa marka rantan oo kale haddii aad weydo haddaad home joogta ran heli maysid waa inaad design joogtaa query design halkan design waa inaad joogtaa halkaa design markaad joogta halkaa ran markaasaa helaysaa kabacdi rantanaan ku dhufanaynaa waa kan xogtii oo dhammaystiran waatan xogtii oo dhammaystiran waatan waxaa la yidhi magaca ninkan la yihahdo qaasim magaciisa koowaad yahay magaciisa labaadna yahay sulaymaan qaasim sulaymaan baa la yihahda ninkan wuxuu gatay diski toob qiimihiisuna waxa weeye $99 wuxuuna ka qaatay 10 xabo taariikhdu markay ahayd waatan 30-kii bisha meesha uu degan yahay waa afgooye nambarkiisuna waa intaa waayahay gabadhan caasho saarax la yihahda maxay gadata waxay gadatay beteriga $400 waxayna ka qaadatay 7 xabo dabo xabood betri bay qaadatay taariikhda bay qaadatay 20-kii bishay qaadatay nambarkeeduna wakaa okay intaa markaynu hayno hadda xogtu waa dhammaystirantaha cidda alaabta gadatay meeshay degan tahay telefoon nambarkeeda wixiiba waynu haynaa laakiin khalad baa halkan ku jira khaladka ku jira mistake baa ku jira mistake ku jira waa maxay ninkan la yihahdo qaasim sulaymaan diski toob buu qaatay garanay imisa mir buu ka qaatay marka 10 xab buu ka qaatay
مركبه وامسا وسغاشن سغال دولار بالي مركا 10 كي حبه ما سغاشن سغال دولار بنسيننا ما على حبه ليغا وخا لا ربا مركا لعق فر بدن ان هلكن خالد بان كوجي خالد كان وينو صحنا توتال كان لو سوغي يال ربا 10 ان لوغو دفتو سغاشن سغال بالري مركا هلكا لوغو سوبوتيو توتال واي غبدن ليادو عاشا سالا وهاي غالتي بيتري قيميس و 400 دولار تضوح باي كقات مركا ملكي با 400 دولار طوب قال افر بقول لو دفتا بالا ربي اني هلكا كسو بودو ساي نو سمينا حسابته وصحنو وحنا دحينا ان ريد كليك بان قوانينا وحنا تاينا ديزاين فيو ديزاين فيو بان تاينا كوير ديزاين كويريغا ديزاين فيو بان تاينا مركا ديزاين فيو غادا تاينا ولي كويريغا ما سيف كريسنا اوغادا ان وحنا تاينا هلكان جود كان مرن بان تاينا جود كان مرن ان توتال بينو سمينا وحنا قريا توتال وضرب بان قريا شفتي يلا لك كو خيغان قبانيا شفتي يلا وضع عود بين قوانا سامركا وحان دهيا توتال كو حلوه هلا ودهيا برايسكا او لوغو دفتي لوغو دفتي حقيقه لغايه مركا ميدكل جوجو شفتي يلا برسديد با لا قبطا حدق يربا او تاغنت كو دفدو او لوغو دفتي كوانتيتي مركا كوانتيتي قابي كو قرنتا او سمينيسا هدا يريرتا هدا واوينتا واد واوينينيسا انتا مركا دمهينو وان رنغرايننا وان رنغرايننا هدا واتن توتال كو قالكم سو غلاي ninkan ninkan leeyahay Qasim Suleiman isku toob ku gatay 10 barbo ka qaatay imisa lacag ayaa lagu leeyahay waa kan totalkii waxa lagu leeyahay $990 just 10 ba waxa lagu dhuftay $99 ila 10 xabuu qaatay en caasha saarax gabadhin leeyahay beteri bay qaatay $400 bay calaamad u ahayd $700 bay ka qaatay waxa laga rabaa marka $1800 baa laga rabaa waayeen en waxa sameeyna totalka halkan dhoobayno keenina marka totalka quantity soo hor dhigayna sayn soo hor dhigno marka la design fee baan ku laabanayna kuweerga rate kale qabo design fee geeda tag and sa egg flat markay hoos u jeesato ay flat hoos u jeedo noqoto saa loogu dhuftaa markay madoobaato da left click la qabtaa waxa kula soconaysa u shaayir madow waa soo qaadaysa waa soo wadaysa quantity markay hor maysa sii deerisa marka kabaad waa ran garaynaysa hadra waa weli isku xigtaa quantity weyn ku siigta waatan marka and waatan weli chesti quantity uma xigto waa kan totalkii waa sax waa saxnaa waa kan totalkii salaana kale in Qasim Suleiman isku toob buqatay 99 in markii price-kiisu waa 99 halka xabo 10 bil buu ka qaatay sida darted waxa lagu leeyahay $900 baa lagu leeyahay waayay in chesti saasa uu shaqaysaa query wax leeyahdo in query design-ku xog dhameystiran bay ku siisaa haddii weli query uma save kareysna query uun baa ku qoran dushii seen tagayna rate click baan qabanayna save baan leena waxaan u bixinaynaa xog dhameystiran marka warbixin dhameystiran ama xog dhameystiran xog dhameystiran baan u bixinaynaa kamid waxaan siinaynaa okay okay baan siinaynaa waa tan hore waa xog gaaban tanna waa xog dhameystiran fardiga u dhaxay labadan tan waxay jiraa alaabta intaas oo jeer baa laga tay alaabtan kale intaas oo jeer baa laga tay laakiin cid gatay cid gadatay iyo xulayna ma sheegin tanna waxayna siisay xogti oo faahfaahsan hebel hebel baa gatay taariikhdu markay inta ahayd marka farqiga labadan u dhaxeeya waa sidaas casharka nimaanta halka isku weegyahay la soo casharka xiga wa billahi tawfiq bismillaahir rahmaanir rahiim en wa casharkeeni microsoft access inoo ku sameeyna database en dabcan waxaanu marinay inagoo soo sameeyney wax leeyahay query design en maanta waxaanu rabnaa inaan u gudubno component kale oo access ku muhiim u ah oo leeyahay form en dabcan form baynu sameeynaa maanta kuwana dhan iska soo xiraya en san form sameeyna waxaan tagayaa create tab kale yahay markan create tago and form is halkan hadaa fiirisa halkan ku horan soo sameeyna waa kuwan table-ada labadii nooc loo sameen jiray waa kuwan waa table normal iyo table design query-da labadii nooc loo sameen jiray waa query wizard iyo query design hadda form is baynu gudbeynaa form is kuyu way ka badan yahay waxa loo sameeyaa ilaa 4 nooc baa loo sameeyaa iyo hadda iyo ka badanba hadaa halka fiirisaan oo kale and form is ka markaad abuureysid waxa isticmaali kartaa form caadi ah aan waxba wadan form design mid la yahaado blank form baa jira isna form maran inaad sameeyso form wizard baa jira en iyo halkano ay kuwa badan kuugu sii diyaarsan yihiin multiple times data sheet wax badan baa kuugu diyaarsan way dabcan waxaan isticmaalaynaa kan ugu soo kan xagga ugu soo xigeen leeyahay form wizard hadaba intaana form wizard tagin en horta table keenayna form ka sameeyaynaa waxaanu ka sameeyaynaa macaamil halkan table ka macaamil ayaa ka dooranaysa kabaad waxaan sameeyaynaa waxaan soo furaysaa form wizard ayaa soo furaysaa dabcan markaad form wizard soo furtid en waxa ku dooran table ki macaamil iyo field iskiisa lagu soo saaray haddii aad taagantahay table kale tusaale ahaan kale hadaa taagantahay kaba soo qaado kale dalabaad hadaa taagantahay field iskiisa ku soo baxaya marka halkan weyn aad nurul ba taagantahay macaamil ayaa muhiim ah marka table ka sameeyno table ka aad ka sameeyno form ka weyn aad taagantahay
waxaan rabnaa inaan dhammaan ku wada darno waxaan iska soo reebaynaa macmiil ID sababtaas iska soo reebaynaa isagu waa automatic laakiin inta kale halkan waan ku daraynaa kabaad waxaan dhahaynaa negasty negasty markaan dhahno negasty baan haddana marka la dhahaynaa halkan magaca waynu ka bedelaynaa waxaan u bixinaynaa macmiil diiwaan geli macmiil diiwaan geli ayaanu u bixinaynaa waayahay finish ayaan leenahay waxaan leenahay waan finish garaynaynaa markaa waxaa inoo soo baxay form cajiib ayaa halka inooga soo baxay waa kan formka inoo soo baxay dabcan formkan hadda waxyaabo badan ayaa ka khaldan waa qodobka koowaad ee horta waxaa ka khaldan halkan hoose horta waxba lama diiwaan gelin karo oo dad hore xogtood baa meeshan ku jirta sidoo kale halkan hoose waxaa yaala record baa yaala kuwan haddaa fiirisaan halkan waxaa laga arkayaa inta qof inoo xareysan waxaa lainoo xareysan one of seven baa inoo xareysan 7 qof baa inoo xareysan waayo 7 qof haddaan ka kordhaba inaan ku xiga tago waan wadayaa ka kuxigoo soo saaraya adana ka kuxiga adana ka kuxiga adana ku xiga markaa xogtan oo kale in la ogaado ma rabo waxaan rabaa kow inaynu formkan marino sidoo kale waxaan rabaa inaynu qarino meeshan hoose ee laga soconayo labadaa qodob baan doonaa isla samayno waayahay waxaan tagayaa formka right click baan qabanayaa formka macmiil diiwaan right click baan qabanayaa design fee baan tagayaa design feegiisaan tagayaa markaan design fee halkan imaado halkan waxaa ii yaala wax la yihahdo property sheet property sheetkan aanu isticmaalaynaa haddii aad property sheetkan weydo uu kaa kasalmayba kaba soo qaad halkan maba yaallo isagaan olbaad ugu tagtay halkanaa lagu soo dhaftaa ay ku qoran tahay property sheet click baa sinaysaa markaan soo booday haday uu qarsoomayaa marna uu soo booday halkaasaa lagu dhuftaa waayo halkan markaan joogo halkan waxaan hubinayaa inay form iga dooran tahay haddii kale wax kale iga dooran tahay cilad baa igu imaanaysaa halkaasna waa inay form iga dooran tahay kabaad waxaan tagayaa format meele ku taallo formaatka markaan tago si aan u qariyo xaggan hoose meesha laga soconayay waxaan tiktok waxaan laba meelood yes yes aba no no ka dhigayaa oo waxaa la keliyaa labadaa meelood record selectoris baa saa ugu dhufanayaa horteyda yes baa ku taalla waan soo furayaa no baan ku bedelayaa navigation buttons meel la yana waxaa ku taalla yes waan soo furayaa no baan ku bedelayaa labadan shaqa aynu hadda qabanay labadan aynu no no nidhi maxay tahay faa'iidadoodu waxay faa'iidadu tahay waxay qarinayaan meeshii xagga hoose taalla ee recordska laga soconayay haddii aan hadda open gareeyo waxa la yihahdo unsafe dhowaan open gareeyo okay haddii aan data sheet fee uga tago ama maxaan sheegay phone fee hadaan ku dhufto aan halkan imaado hadda meeshii hoose waynu qarinna dalkan fiirisaan meeshii hoose waynu qarinna waxaa inoo hadhayaan xogta ka saarno foomka waxaan dhahayaa right click design fee waa markala ku laabanayaa design fee markaan ku laabto waxaan tagayaa meel la yihahdo event events baan tagayaa event markaan tago waxaan ku dhufanayaa meel ku qoran tahay onload horteeda waa tan labaad onload markuu formka soo kacayo waan ku dhufanayaa halkan waxaa kasoo baxaysa micro builder okay baan siinayaa markaa okay baan siinayaa waayahay halkan waxaan ka raadinayaa meel ku qoran tahay go to record halkan aan soo furayaa saa waa u raasan kartaa hoos waa u socon kartaa sidan oo kale waa u socon kartaa oo tusaale kale intaad mooska ka wado halkan waad ka socon kartaa tani waa go to record halkan waad ka helaysaa sidoo kale halkan waad ku qori kartaa iyadana go to record waayahay go to record baan ku dhufanayaa kabacdi halkanaan ii keenayaa o markuu halkan i keeno halkan oo kale waxaa ku qoran negasty recordka hortiisa negasty baa ku qoran macnaheedu waa maxay waa qofka hore recordkiisii ka ku-xiga marba inuu soo saaro hadda waxaan rabaa inuu marka mar walba qof la diiwaan geliyo uu record cusub uu meel cusub ii soo saaro oo maran halkan waxaan soo furayaa halkan negastiga horteeda waan soo furayaa falaadhan nayu baan ku bedelayaa markaa markaan nayu intaa sameeyo waxaan dhahayaa safe kabacdi close baan taabanayaa haddaan iminka foomkayga hadda obin gareeyo foomkayga waa kan waan obin gareeyey wax xoga kuma jirto waa kan wuxuu diyaar u yahay in qof cusub maxaan sheegaayey la diiwaan gelin karo wax xoga kuma jirto waayahay casharka maanta halkaas ku eg yahay la soco negast bismillahi raxmaan raxiim waa mar kale ayaa casharkeenii microsoft access inoo ku samaynaynaa database dabcan casharkeennu maanta maalinta hore wuxuu inagu joogay inagoo samaynay kow foomka wixii xaggan hoose yaallay ee laga soconaya waynu recordski waynu qarinay sidoo kale waxaynu ka saarnay xogtii ku jirtay waxaan rabaa inaynu batanno kale ku soo darsanno kow waxaan rabaa meel foomkeena laga xidho inaynu ku soo darsanno baan u baahanahay waayo saynu ugu soo darsanaynaa meel foomkeena laga xidho foomkeenu dul tegaynaa waxaan dhahaynaa right click design feeguisaynu tegaynaa marka design feeguisa ayaynu tegaynaa markaynu foomka design feeguisa tagno dabcan halkan aan yar fidsanaynaa halkan hoose usbaan u yar jiidaynaa space yar baynu ka samaysanaynaa halkan markaanu intaa samaysanno batan baan rabnaa inaan soo qaadano marka dabcan halkan batamo fara badan baa inoo yaala daalkan fiirisaan design fee marka haddaad arrange joogtid
batamada ma helaysid, sidoo kale haddaad format joogtidna batam iska heli maysid. Waa inaad joogtaa designka, waa inaad joogtaa qaybta designka, waa inaad joogtaa. Marka designka joogtid oo kale, halkan waxaa yaala controls kuwa la yaado. Dabcan control way kala duwan yihiin, control qayb baa jirta, intan oo kale waad waayeysaa. Waxay samaynayaan bogos yar bay u samaynayaan, controls baa loo bixinayaa bogoska. Bogoska waxaa loo samaynayaa meel yaroo furanta, hadhowba u samaynaya, hadhow halkaa yar baad soo furaysaa, kabacdi halkuwanaad ugu tegaysaa. Qaybna kamtrada sidan ay u fidsan tahay halkan iska taalaa. Waayahay, waxaan qaadanaynaa kan la yahdo waxaa la yahdo XX buttons baan ku dhufanayaa. Kabacdi wuu soo raacaya, waan wataa, kabacdi halkan hoosaan ku sawirayaa. Halkaa lama ogola haddaa istaraad ku sawir, halkan hoose foomka hoostiisa baan saa ugu daraa garaynayaa. Waaye waan sii deynayaa markaa, waan sii deynayaa. Waxaa soo boodaysa daaqadan baa soo boodaysa. Daaqadan markay soo booda, waxaa su-aal isweydiin mudan, waxaa lagu weydiinayaa war form buttonkan aad soo qaadatay maxay tahay shaqada kuu qabanayaa. Waayahay, ma wuxuu shaqo kaaga qabanayaa recordkaaga? Ma wuxuu shaqo kaaga qabanayaa maxay formkaaga? Mise reportku shaqo kaaga qabanaya? Xaguu shaqo kaaga qabanayaa? Waxaan dhahaynaa kow, waa form operation, formkayga shaqaha iga qabto. Waayahay, dhinacan actioniska ee categoriga waxaan ka dooratay form operation. Waayahay, dhinacan actioniska, actioniska aad imaanaysaa muxuu kuu qabanayaa? Waayahay, form shaqaha kaaga qabto muxuu kuu qabanayaa? Eeg, ma close buu kuu samaynayaa? Formku xidhayaa? Ma mid formka open garanayaa rabtaa? Ma mid wax daabacayo print garanayaa rabtaa? Maxaad u baahantay inuu kuu qabto? Waxaan rabaa close form inuu ii sameeyo, inuu formkayga ii xidho. Dhinacan close form baa ka dooranaysaa. Kabacdi negast baan dhahayaa, waayo wuxuu ku weydiinayaa war formkaaga ma picture baan kaaga dhigaa, mise waxaan kaaga dhigaa text iwaad ku qoranaysaa? Dabcan kaad jeceshaa waad dooran kartaa. Waxaan iska dhahayaa text iga dhig, qoraal iga dhig. Halkan waxaan ku qoranayaa, marka waan ka tirtirayaa close form oo waayahay xidh baan ku qoranayaa, si formka loo xidho xidh baan ku qoranayaa. Kabacdi waxaan dhahayaa negasti ayaan leeyahay, negasti. Halkan waxba ka bedeli maayo, command name baa u deynaysaa, finish baa iska leedahay, finish baa iska leedahay. Dabcan shaqada waan dhamaynaa, intaa waan dhamaynaa. Haddii hadda aan formkeeni open garayno, tayd kaliga aan dhahno open baan formkeeni nidi. Halkan waxaa taala dabcan xidh ayaa taala, weliba aad bay inooga fogtahay. Waan ku dhufanayaa xidh, baan ku dhufanayaa. Mar hataa waxaa shaqooyinka soo qabatay inaad save karayso, yes baan leenahay, wuu is xidhayaa formkeeni. Marka haddaan formkeeni soo open garayno oo xidh hal mar aan taabano, wuu is xidhayaa, waa kaas, wuu is xidhayaa. Waxaan kaloo kusoo daraynaa, war dabcan waxaan eegaynaa wax xidhu way inaga fogtahay, aan soo dhaweyno design view-gan ku laabanayaa. Waayo buttonka xidhkan qabanayaa, waan soo yar dhaweynayaa, xoogaa waan kusoo darayaa, kor ayaan usoo dhaweynayaa, waayo aad ayuu inaga yar fogaaday. Meelahan kalaan dhigaynaa marka, waa kan. Kabacdi halkaas kalaan dhigaynaa. Waxaan kaloo u socdaa, haddaan hadda aan open garayno, xidhii way soo dhawaad, naan ku dhufto, wuu is xidhayaa, yes dhe, wuu is xidhayaa. Mar kale design view-giisa igu celi, waxaan rabaa formkeenu inuu qaab bab aba usoo kaco. Kabacdi waxaan tegayaa halkan ay address ku taalo. Address markaan tago, bob up taas horteeda ay nooga tahay, baan yes ka dhigayaa. Okay, intaa markaan dhameeyo, dabcan waan open garaynayaa formkeenii, open day. Kabacdi formkeenii suu soo boodaya, waad aragtaan qaab markii hore qaab chief u ahaa, iminkan isagoo kooban ayuu halkan kasoo booday. Haddaan xidh taabto, wuu is xidhayaa, yes baan dhahayaa. Markale haddaan soo open garayo, xidh haddaan taabto, wuu is xidhayaa. Waayo wakaa formkeenii, weli shaqooyin badan baan ugu dhiman. La soco casharka xiga, mahad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Last day-gii waxaynu joognay casharkeenu inoo marayay, inagoo soo samaynay formkeenii, sidoo kale inagoo ku samaynay meel laga xidho macaamiisha, sidoo kale waxyaabo kale oo dheeraad aynu soo samaynay. Maanta waxaan rabnaa inaan samayno meel qofka marka la diiwaan gelinayo laga xireeyo. Iminka hadda halkan fiirisaan oo kale, qof haddaynu halkan diiwaan gelinayno oo kale, magaciisa markaynu halkaa gelino, xaggan magaciisa labaad, adresskiisa, telefoonkiisa, markaynu intaa dhamayno, dee meel laga seef gareeyo male. Xidh haddaynu taabano, dee wuu xidhayaa, laakiin meel laga seef gareeyo male. Waxaan rabaa marka meel laga seef gareeyo macaamilka inaynu soo saarno. Waayo formkaygan right click qabanayaa, design view-giisa aan tegayaa. Design view-ga markaan tago, waxaan soo qaadanayaa button, kabacdi halkanaan ku sawiranayaa. Waaye halkanaan ku daraa garaynayaa. Bogoska yar markuu ii soo baxo, waxaan ka dooranayaa maxay tahay formka shaqadu kuu qabanayaa. Waxaan dhahayaa wuxuu ii qabanayaa record operation. Dhinacan waxaan ka dooranayaa record operation, recordku shaqa iga qabanayaa, ama wax la xiraynayo oo kale. Waayo maxay tahay shaqadu kuu qabanayaa? Waxaan ka dooranayaa dhinacan wax la yaahdo safe record. Kabacdi waxaan dhahayaa negasti. Halkan waxay weydiinayaa su-aal, mas picture baan kaaga dhigaa mise qoraal? Tagas waxaan dhahayaa qoraal iga dhig. Waxaad iga dhigtaa halkana xiree oo kale iga dhig, xiree.
way kabaad waxaan dhahay next wadamay finish baan dhahay en hata hatan right click idaahdo ay idaahdo maxaan sheegay open halkan safe ba soo gashay ama xiree ba soo gashay hadii aan qof qoro ma la xireynayo sala kale waxaan qoray nin la yahdo en ayaan le magacisa labaadna waxa weeyaan geele way addresskiisu waxa weeyaan sala kale wuxuu degan yahay en kaba soo qaado kale egaska en phone number kiisana waa intan oo kale waa 1234 iska dhe hadaan imika yiraahdo xere en halkan waa leena haysta maxaa lagu haystaa fadlan ha gelin wax ka badan 7 number halkan hadaa xustaan validation rule baa igu xiran 7 number buu iga rabaa waxaan gelinayaa 2 2 3 2 4 1 hadaan imika ku dhufto xere okay waxba ma xereeyo shaqo ma dhacayso xir hadaan ku dhufto laakiin way dhacaysaa shaqadii iyo sadaa idaahdo way dhacaysaa shaqadii saynu shaqo uga soo qabanno marka een foomka macmiil diiwaan gali tag design fiiga tag design fiiga marka aad tagtid een halka waxaad ka doorataa save record ama waxaad ka doorataa xireeda halkan ka dooro waayay marka halka xireeda ka dooratid waxaad tagaysaa meel la yahay magaceeda eventiga tagaysaa eventiga een on click baad ku dhufanaysaa marka mouse-ka lagu dhufto maxay een xireeda maxaa soo bixi doona on click marka sawirta horteeda ku dhufanaysaa kabacdi halkan waxaad ka baaranaysaa save record eg kun yar waad minus garaynaysaa minus yar baa ugu dhufanaysaa way laabmaysaa haddaad balaas ku dhufatana way soo kala fidaysaa marka minus garee tan koobaad minus garee tan labaadna minus garee save record waa halka ka soo baxday tan saddexaadna minus garee save record marka ii soo baxdo halkan hoose waxaan ka baaranayaa dhinacan meeshan yar baa soo furayaa waxaan ka baaranayaa message box wax la yahay waxaan ka baaranayaa message box dabcan waa kan message boxkii marka intan ii soo baxdo kale maxay tahay qofka marka la diiwaan geliyo fariinta u soo baxaysa waxa uu soo baxaysa en wala save gareeyay wala save gareeyay waan dhahayna halkana information baan ka dooranayna halkan ku qorantay type-ka information baan ka dooranayna halkana title-kana waxaan dhahayna maxaa qofka box-ka u soo baxay xagga sare maxaa kaga qornaanaya ciwaanka ogeysiis baan dhahayna ogeysiis baan dhahayna xagga sare ogeysiis baa kaga qoran waayahay inta markaan dhamayno en dabcan halkan waxaa yaala falaar baa taala kor ujeeda oo green ah falaarna aad ku dhufanaysaa app baa dhahaysaa waxaan rabnaa inay isku xigaan message box-ka iyo save record inay isku xigaan app marka koobaad tiraa hoos buu soo dhacayaa markanaad app baa dhahaysaa kor buu baxay weli dabcan iskuma dhowa mid baa u dhahaysaa haddana hal mar baan taabanayaa app waa kan hadda waxaa isku xiga save record iyo message box-ki waa isku xiga marka intaa kuu dhamaato kan halkan waad minimize garanaysaa waa laabaysaa waayahay mid kale ii hadhow saddexaad halkan search intaa wax kala soo bixi jira waxaan kala soo baxayaa ka raadsanayaa go to record waayahay go to record en go to record baan ku dhufanayaa waayahay qofka marka la save gareeyo qofka ku xiga record cusub ha u soo saaro meel cusub oo qofka laga save gareeyo ha u soo saaro halkan negastiga waan bedelayaa record ka hortiisa negastiga new baan ku bedelayaa kabacdi kor baan yara u qaadayaa hal mar kor u qaad ku celi markale kor u qaad ilaa ay isku xigto message box-kii hadda saddexdii shay aan hadda sameeyno way isku xigaan save record baa ugu sarreysa message box baa ku xiga go to record baa ku xiga intaa markaa dhamayso waxaa leedahay save markaa tarmayso close baa iska leedahay markaa save and close kabacdi waxaad open garanaysaa form-kaagi soo open garee hadda safety waa tan xareyntii qof baan xareynaa waxaan xareynaa gabadh la yahdo kaba soo qaado kale gabadh la yahdo xafso cabdi waxay degan tahay tusaale ahaan oo kale aan iska nidhaahno gol khaatumo oo kale dabcan halkaas kale degan tahay nambarkeeduna waa maxay halkan validation baa igaga xidhan oo nambarka 7 number baa laiga rabaa waxaan gelinayaa 1 2 3 4 5 6 7 4 baan gelinayaa nambarkeeduna waa 7 4 haddaan imika ku dhufto xaree waxaa dhacaya halkan eega waa la safe gareeyay baa laigu yidhi xaggaa sarena maxaa kasoo baxay ogeysiis halkan information baasha yar aydan yar innagaa marka dhow information soo dooranay xagga sarena ciwaanka ogeysiis kaasuu noqday waad aragtaan halkanna waa la xireeyay waa ii soo baxday waa message-kii soo baxay marka qofka la save gareeyo okay baan siinayaa waayahay okay markaan siiyo waan iska xirayaa marka yes baan leeyahay waan xirayaa haddaan iminka xafsadii aan kasoo eego table-ka macmiil in lagu daray baan kasoo fiirinayaa right click baan dhahayaa open baan dhahayaa halkan haddaa fiirisaan waa tan xafsa waa la soo xiraya xafsa cabdi kol khaatumo nambarkeeduna waa kaa haddii uu halkan degdeg ugu soo dari waayo oo saa ugu soo dari waayo inta la tago
refresh baa la tagaa inta home la tago ba refresh la soo furaa refresh all baa la yeeda waa dalkan markaa kaaga soo saari waayo waayahay dabcan waad aragtan qaabku aan uga shaqaysiinay waxa la yeedo table-ka iyo qaabku xogta u xoreeyay waad aragtaan waayahay nigastiga waxaan samayn doonaa waxaan sheegayay format inaan ku samayno iyo inaan batamo kale kusoo darno waayahay la soo cashir ka shaqa xiga waa mahadsanta بسم الله الرحمن الرحيم ان ومركله يا عشر كاني مايكروسوفت اكسس انه كو سمينا داتابيس ما انت محرمنا ان انو سمينا وحليه فورمات ان بينو سمينا اوكي ان هذا لا صبحنا عشر كاني طبعا وحنا مرينا هلكن فورم اسكو اني سو سمينا انه سمينا فورم كميل لغا سيف كريو يا ميل لغا خدين نو سمينا ان طبعا محرمنا ما انت ان سمينا هذا فورم كينو خوغا ساس او ير اغي هي او وح فورماتنا ماله محرمنا فورم كينو ان ير قرقرخينو او سمينا فورماتن قروح بدل سمينا way sayno saa isla samayno in form kana waxaan tagayna right click baan qabanayna form kana macmiil diwaan gali ka baad waxaan tagayna design view gisan tagayna in tabaan markan design view ni baan noo shaqooyin badan baan ku qabanayna horta marka koobaad weynu midabaynayna waxaan u samaynayna formatting wax la yahaado baan ku samaynayna koob waxaan ka bilaabaya qaybtan header ka xagga sare ciwaankan ka bilaabaya header ka xagga form header baan ka bilaabaya halka markan ku dhufto format baan tagaya form markan tago waatan shay field baan ku soo furaya midabka ka bedelaya xagga sano kale waxaan ka dhigayaa tusaale kale in red baan ka dhigayaa inta sano dhan casaan baan ka yar dhigayaa waayahay in waxay soo hadhay qaybahan kale detail ka hada dooratid waxa u taagan tahay in waa background kan dambo dhan ay u taagan tahay detail kan dooranayna isaga qaybtan aan kaga soo kaga bedelayna midabka tusaale kale green aan ka dhigan ama aan ka bedelo midab uu ku soo baxayo kale in okay just midow ku soo baxay kaas oo kale ma isiga diin dabcan marka inta ka dhigno oo kale in hada labada midab weynu bedelay in waxaan rabaa qaybahan inaan bedelnaan doonaa aniga okay waxaan dhahayaa marka in qaybtan koobaad oo kale control baan qabanayaa kuwanan dooranaya marka anoo control haya kuwanan wada dooranaya marka saa wada doorto kabacdi waxaan doonayaa midabkeena ka bedelo halkan soo furaya kabacdi kuwan waxaan ka dhigayaa madow ayaan ka dhigayaa qaybtan dambe madow baan ka dhigayaa waaye qaybtan horaan wada dooranayaa hadana ano control haya qan qaybtan horana wada dooranaya qaybtan horanka wada doortaa halkan soo furaya iyaga waxaan ka dhigayaa midabkooda green oo kalaan ka dhigayaa iyaga green ma ka dhigayaa waxaan rabaa marka inaan halkan yar adkeeyo thicknesskeeda ama aan border ku wareejiyo oo aan yar adkeeyo waxaan soo furaya halkan isla shape fill-ki baan soo furaya kabacdi sorry waxaan soo furaya outline-ka shape outline-ka kabacdi halkan waxaan dhahayaa line thickness-ka halkan hadda fiirisaan waxaa ku qoran line shape iyo line thickness hadii aad doonaysaa halkan inaad si yar adkayso oo kale line thickness kaad ku dhufanaysaa halkan way yar adkaanaysaa waxoogaa waxay noqonaysaa xuduudda ku wareegsan baa yar adkaanaysaa line tape-kan halkan waa ka dooran kartaa intaa waan bedeli waxaan rabaa kuwan xere iyo xidh laftigood inaan bedelo xidh aan ku dhufanayaa waxaan siinayaa color aad tusaalaan oo kale okay color yar ka dhex muuqanaya meesha xoogaa blue oo kale si waxaan rabaa in xaree laftigeed inaan midab ka bedelo saasaan ugu dhufanayaa kabacdi iyadana waxaan ka dooranayaa midabkaasaan ka dooranayaa waayo labadana waan midabi waxay hadhay footerka inaan midab ka bedelo footerkaan ku dhufanayaa isagana kabacdi waxaan dhahayaa isaga waxaad ka dhigtaa okay yellowba ka dhig isaga yellow ka dhig dabcan hadda waxaan dhameeyey formatinkii qaybtan waan dhameeyey haddii hadda soo kacinno foomkeenna qaabku u ekaanayo waa kan foomkeennii mashqadan uu ekaado daad fiirisaan shaqadan uu ekaado waayahay shaqada qurux badan miro kasiina midabada kaa doonto jeceshahay waa dooran kartaa kaa jeceshahay waa dooran kartaa waxaan ka fikirinaa marka inaan kusoo darno batamis kale intana waa formatinka waxaan rabnaa inaan kusoo darno batamis cususub waayahay halkan formka right click qabo design viewgiisa tag waxaan rabaa inaan kusoo daro mid la yaado search oo wax laga raadin karo okay waxaad tagaysaa designka tagaysaa kabacdi egas batankana soo qaadaysaa halkan oo kale ku sawirayna salaan halkan oo kale ku sawirayna badanka waxaan rabaa inaan searching halkan ka doorto inaan searching ka dhigaan doonaya waayahay xagga u sareysa waxaa kugu qoran record navigation xaggana waxaa kugu qoran find next waxaan dooranayaa kanay ku qoran tahay find next okay halka su'aal bii weydinaya waxuu leeyahay warbaal searchingtan waxaan kaaga dhigaa sawir ahaan saasaan u ekaysiiyaa hadday picture tahay saasaan u ekaanaysaa mise qoraal baad ka dhiganaysaa waxbaad ku qoranaysaa may sawirka igu daawaan leeyahay next baan leeyahay ugu dambeyn finish baan leeyahay halka waxaa isoo gashay badhan yaroo searchna ayaa isoo gashay badhan yaroo searchna ayaa isoo gashay okay meesha waan ka qaadi karnaa marka
سيرت حاجة صاروا كلا يرجينينا صاروا كلا حاجة سران يرجينينا أوكي إن مركب حاجة سران جينو جستي ميدو كان كبدلينا صار مركب نقول دفتو حنتجي يا فورما دا إن ميدو أيكو صباح يسان كديجا يا فيل بنتجي يا جرين أو كلا كديك جرين مركب كديجا إن تيجنس كيسنا وانا كينا يا أوتلين كمان صفر يا أوتلين كأكوريك سمان كان ده يا إن أوكي بلو بس كده just the software hadana mar kale in line thickness kana aad kaayinayna isagana soo wax meesha uga dhax muuqato line thickness kana aad kee ota iyadoo blue weyn ku wareegsan yahay hadii hada aan soo rangareeyo code balkeena halkan search ma soo gashay walaa aan doonayo dib u yar dhigo enter design fee ku laabto dib baan u yar dhigayaa wax yar okay meelahan kana dhigaya waayo waa taas kabaad hadana soo open gareynaya open garee okay search ta ku dhufanaya marka وهي استيل وحش قام مقامن and أنت بقول ير لابتو سألناك لا and أراه ديسين فيك تك كبعد حكم هوسي صادق كون هوسلا صوصي أوكي الله يشرك لي كليك سيامي كا وانكو دفتو استيل شقى إنه مقامنين وهي يد نكش قيسيننا no problem ونكش قيسيننا and ونوصل لوانا أيضا يقاب كلوا شقيسيو لكن ما حربنا نبطل مسكلك صادر ماشي نكير عليه waxaan rabaa inaan hal button oo kale ku soo daro ama laba button oo kale okay waxaan rabaa inaan ku soo daro mid ah in recordka ugu dambeeyay la xareeyo igee iyo recordka ugu horeeyay la xareeyo igee baan doonayaa ku soo daro waayay in xx button kana soo qaadanaya waxaan ku sawiranayaa halkan okay halkan ku sawirto waxaan dhahayaa in fasty go fast record waxa ka dooranaya okay waxaan dhahayaa nagasti halkan sawir baan kaaga dhigaa bulay mise baalkii ma waxaan lahayaa sawirkayga iga dhig okay finish baan dhahayna marka waatan okay and baalk marka lagu dhufto waxaan doonayaa inuu igeeyo in fast record ka ama qofkii koowaad ee table-ka ku jira haddii macaamil soo furna table-ka macaamil qofkii koowaad ku jira waa jaama waxaan doonayaa marka button-ka yar lagu dhufto inuu soo saaro jaama okay click baan siiyay waa kan dalka fiirisan wuxuu soo saaray jaama buu soo saaray waa kan dabcan waxaa saaray chama okay way en marka lan hadana ku noqonaya waxaan doonayaa button kale inaan ku soo daro button kale aan rabaa inaan ku soo daro kan right click baan qabanayaa design view gis aan tagaya okay en next waxaan soo qaadanayaa button kale halkan ku daraa gareynaya isagana halkan ku daraa gareynaya en isaga waxaan rabaa last record inuu soo saaro okay go to last waan dooranayaa aan ku dhufanayaa sawir ka dhigin wax baan leeyahay saayigu daawan leeyahay okay say good okay and waxaan rabaa last record kana inuu soo saaro oo last record yaa ku jira hadaan table ka macaamil fiirino halkan hadaan yar ka soo table ka macaamil yaa ugu dambeeya waxa ugu dambeeya in la yahay waliid jaamac baa ugu dambeeya waxaan rabaa marka saa lagu dhufto inuu soo saaro waliid jaamac waan ku dhuftay halka hadaan fiirisan wuxuu soo saaray waliid jaamac oo kale soo saaray waaye wuxuu soo saaray waliid jaamac kale okay next and arabna inaan shaqooyin fara badan baa halkan ka qaban karno ayaan u baahanahay oo maxaa sheegay kala duwan inuu noo qaban karaan u baahanahay way en ashu kulmaanta halka isku eeg yahay la soco 10 ka xiga oo billaahi tawfiiq bismillaahir rahmaan rahiim en waa amar kale 10 keeni database en ama access inoo ku sameeyna database marka access kan en way fara badan yihiin access 2016 baan hadda isticmaalaynaa laakiin waxaa isticmaali kartaa TD oo kale waa isticmaali kartaa koob badan waa isticmaali kartaa dabcan 10-kan wuxuu inoo mareeyay in halkan uu inoo mareeyay halkan fiirisan oo kale inagoo foomkani soo hagaajinay uu inoo mareeyay kuna soo darnay dhowr fields oo kale ku soo darnay maanta waxaan rabnaa inaynu sameyno hal foom ka sameyno waxa leeyahay alaabta inaynu foom ka sameynaan doonayaa waye marka hore alaab baan halkan ka tagayaa kabacdu waxaan tagayaa create baan tagayaa kabacdu waxaan ku dhufanayaa form wizard een marka foom wizard ku dhufto halkan marka ay soo baxdo dhamaan waan ku wada daraya waxaan ka soo celinayaa laakiin alaab ID next baan leeyahay een kan waa yar dadjinaya waayo hore baan kan foomka u soo sameynay markayno aan soo sameyn macaamilka soo sameynay next baan leeyahay halkan waxaan u bixinayaa alaab diiwaan gali baan dhahayaa halkan waxaan u bixinayaa alaab diiwaan gali kabacdi finish baan leeyahay een foomkan yar ee noocan ay soo baxayaa dabcan een waxa leeyahay magac alaab diiwaan gali right click baan qabanayaa design view gisan ayaan tagayaa marka design view gisan tago halkan hoos yar dhigayaa kabacdi horta marka hore waxaan doonayaa inaan tago
وحلي هذا إن أدرس كأنه تجو تبعنا كسر دجو باب أب كيس عن صار سعره صورة وصوكة لبا واحد ربع فورمات كأنه كسر نقطة تبعدين عن قريان دنيا ميلهن إن هو سير ريكورد كيوحة وحن نو نو صار هيا ريكورد سلكتريس كان هذا فورمات بنشوفه جو ريكورد سلكتريس بنو صار هيا سلوك النافيجيشن بتنا نو بن صار هيا وين إن لباش أمريكا قانون حن روينا كسر دروا حلي هذا بدل ليه مجد عيسى كلوس ميلا جحرو أوكي إن وين الإنسان تاجنا هيك بعد إيه جسنا بطل ما صوغ عادنا يا أوكي هل كانوا كلام صورنا يا بعد أوكي محيط الشقادو كوقا أنا بطل كني فوم أوبريشن بويقة أنا يا محيط كوسوينا يا كلوس فوم بعدين عنا كدورة نساء نجستيبان لنا هاي مصور بانك هاجد جامس القرال تجستيبان دورنا يا كبعدو عندها يا إن حد بعدها يا حد بعدو بحنا يا بعد عندها يا نجست وده ما واحد هيا فيش إن طبعاً كان تعرف مايو إن حربة إن كير دوية دنيا أوكي من قال يا حوجا هل كانوا كلام دقيقة وعي أوكي مركان كده إن حدا هيا محي وان الله وشر ما كليك سينيا أو بينجرين هيا أو بين ما هيا طبعاً واحد نصب حي بال كان نصب حي واكن إن هل كان اللي دشتا حلو إنه سويني وحلو شقين زي اسمه ده هنا لكن أقوى حاجة جت حب أنا جت تيبل كأنه ولي حب أنا جت أن تيبل كحط قصص صارنا إن هذا الفورم عمر كل لابتو نافيجيشن بتنكي إن يريكورد سلكتر كا أوكي نافيجيشن بتن يريكورد سلكتر كان سوف يرى إنه إنه هجاتني لازم بوه هجاتني لازم هجاتني سام فورم كأنه صامر إنه بنو جد بنا مركا أوكي إن أقاب كأنه مرينا وحنتيجي نعمل لي هذا إن حنتجي نعمل لي هذا إلفانتي حنقول فاينا أونلود بعدي أوكي وسيلة أنا مكرب بيلدر كان هلق ما حنكر هذا نعمل لي هذا go to record كلا كلا صباحنا هلكن حنكلا صباحنا go to record ولا كلا صباح هلكن نجس تيجا أو حنكر دقي نام حي أوكي نيو بنكون بدلنا so save بعدها هنا and close بعد هذا نحنكرين نمر كلا صوف أو بنكرين هذا الحكومة شرتو ومرنية حكومة شرتو فهم كأنه وكاس ومرن يعني. أوكي ما حكوا صدر يا سيف تي ما حكوا صدر يا مركب. مركب لابد الديوان قلنا يو كان واسكح ريا حد ولا يس. إن ريت كليك بان قوانا يا كبعدو حدا يا مركب لا إزين فيو. إزين فيو مركب تقول حارو وين حكوا صدر السيف مت بتن ليه هذا. إزين كوين انشوجا. أوكي هل كان حكوا صورنا يا مركب. بدن ليه هذا السيف كره أما حرام حكوا صدر سنا يا. وهي محيط الشغل بدن كوا قوانا يا. بدن كني إن ريكورد بريشن بوي قوانا يا. حكوا قوانا يا. سيف ريكورد بوي قوانا يا نجس تبان لا هي بعدي وحادي قد اكتها صارانا كلا سيف بوي دوان لا بعد حلا نجس تي بعد حلا فينش طبعا ما كان تعرف يوم حام سيف كرينا يو لكن وين الشقوي بدنا كسوق قوانا صارانا كلا اوكي شقوي بدنا وين كسوق قوانا وعمرك نال كتاعين نروح بدنا وين الكاميرا كنا مرينا وين هاك كارا دوران تاي محي سيف تو اني كو دورانتا مركا سيف كو دورانتا waxa tagaysa event ba tagaysa event marka tagto on click horta sort for isaal ka yara ku qoranta on click saddex dhibcood oo ku dhufanaysa ka badii waxa sameeyaysa halkan aad minus gareeyaysa wallahi waysa halkan kan ku xigana wallahi waysa kanna wallahi waysa okay halka sef record ba kaaga soo baxday okay sef record waxa ku xig jira dad hostan halka waxa ka raadinaya mid leeyahay message box baan ku raadinaya wax leeyahay message box ayaan halka ka raadinaya okay waan wadaya een way halka hadaan ka yirwaayo oo kala waxaan sameynaya halkan waxaan qoraya ME hadaan qoro waa ka soo baxay message box baa soo baxay inter baan leeyahay kabaad aan ku qoraya halkan een wala diwaan geliyay wala diwaan geliyay halkan oo kale een information ka type kiisa waxaan ka dhigaya information baan ka dhigaya title kan waxaan ka dhigaya oasis مهمة. انتاسن كده جايا. كبعد هتا حاسستان كان إن فلان يرى جرين كورة جدًا كده فجنة كرو قات. إلى إن كل حشرة نسيف ريكورد. كرو كودر. مارك هلا كودر. هذا ميسج بقى سيف ريكوردي. وأكو أسكو هي. كبعد هذا يا كان الله بيا. وكان كم حكي رادني أمي لجو تور ريكورد. جو تور ريكورد تك. سجل كان نجس تيجا. هان كده جاي نام هاي. نيو. كبعد كرو ما هو قاد نيسا جانا قاد. كودر. قدر، وأكو أنت سبيس كحكتها،
انت سبوا كويس كحجة بركان تعرف منه سيف بانلين هاي بعد كلوس بس كلام إن هذين هكذا صار بينكر إنه ألعاب ديوان قليلنا صارنا كل ألعاب تنجيل إنه حاكم بذا كوا سقاط كروح قليل قليلنا حي إن إيرفون بهني قليلنا إيرفون إن سكريبتن كيس نوع حي إن حكى دقينا ويت ويا والنوع عاد عاد إن قيمي سمعت حكى دقينا كوا سقاط كله وحوي اوكي قيمها وحن كان دغينا توصاله ولو دولار بان هنا قيمي سيف بان له ولا ديوان جليه ويري اوكي بان له بعد حرب بان له يس بان له هذا يمكن على كسو ايغنو ايرفونكي على تيبل كليا او بغرايننا انا او بغراينو وحا غو دنبيه ايغا ايرفونكا ويت كا با غو دنبيه ايرفونكا ويت كا با غو دنبيه طبعا وحن سميناي ان بهل ير قروح بان بنو سميناي بهل ير قروح بان بنو سميناي واي مانت هلكا اينو غو جوغ 10 كينو وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم ان وعشر كيني مايكروسوفت اكسس وحن ما انت كهلنا ان هري وحن نوصل سميناي دور شقه او مهيب ان سو قوانا كو وحن سو سميناي تيبلو وحن كو سو سميناي وحليه كويريس وحن كلا سو سميناي فورمز ما انت وحن تينا كومبوننتي لي افراد انه سميناينا وحليه ريبوت طبعا ريبوت كو اسك فود يا سمينتيسو وان ان وربحين لا تابعان كرو ان كو سو سارنو waxyaabaha soo sameeynaa oo dhan way hay in waxaan report ka sameeynaa kuwerdin la yado xog dhameystiran bay normal inaan ka sameeyno report inaan ka sameeyno way xog dhameystiran ma halkan dib istaagaya create baan tagaya dabcan report iska waxa loo sameeyaa dhowr nooc waa report normala report design blank report iyo report wizard mid ayaa jira ina waxaan isticmaalnaa waxa kaga dhufaynaa ka ay ku qoran tahay report ay ugu soo horeeya way qaab kanu inoogu soo baxaya marka koobaad qaab kanu inoogu soo baxaya waxaan rabnaa inaan right click qabano oo design view ga aan tagno design view ga ayaan tagayna way hay aan dabcan shaqooyin badan baan ku qaban karnaa report keenna aan waxaan ku dardari karnaa waxaan waynu ka dhimi karnaa hadaan nimi ka tagno tusaalano kale aan qaybta liyaada formatting oo kala daa tagto waxyaabo badan baad ka qaban kartaa farta noocyada way iska bedeli kartaa tusaalano kale fartan halkan ku taalo xog dhameystiran aan way iska bedeli kartaa noocyada midabka waad ka bedeli kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa casaan een tabaan waxa dhigi kartaa center ka dhigi kartaa halkan dhexe sidoo kale xiyaabaha ku sameyn karno waxa kamida een background kido waa bedeli kartaa farta daw baatina background soo darto waa bedeli kartaa een way xiyaabaha baan ka qaban karnaa halkan shaqooyin badan baynu baynu ka qaban karnaa okay een waxaan kaloo rabaa inaynu ku soo darsano report keenna looga ma ku dari karnaa ha looga aan leenahay waynu ku darsan karnaa een sidoo kale waxaan rabaa inaan babab u sameyno banaanka aan horta ku dhufanaya halkan report markay iga dooran tahay waxaan tagayaa meel leeyado een others kabaad halka bab abaa waxaan ka soo dhigayaa yes baan ka soo dhigayaa een dabcan waxaan sameeynaa oo kale waxyaabo badan baan qabanaynaa waxaan rabnaa halka loo soo darsano okay halkaas aan loogu tala galay laakiin dabcan inaan waxaan rabaa inaan kuwan iska yar durkino kuwan oo kale xaggaana isaga yiri waxaan doonayaa okay san space ugu helo wax leeyado loogada okay and in aan rumayn looga soo tuurno marka qaybtan aan rumayn inuu looga soo tuurno okay way and waxaan sameeynaa waxaan dooranaynaa waa inaa taagantahay meesha la yahdo and report design ka weena taagantahay ka bacda horta halkan oo kale waxa ku qoran logo meel ay ku taalo hada title miin soo gashan meel title weyn haysana ma rabno sidoo kale date miin soo gashana meel date kiina waan haysana time ma baahanahay meel iyana waan haysana okay and page number naftigi soo aan haysana kuma soo darsanayno laakiin waxa rabnaa xabad looga soo darsan halka looga ku qorto ku dhufanayna mid looga aan soo darsanayna waa looga diba raadinaya desktopka dabcan iga looga ii taalay looga the last stage academy ayaan meelahan kala soo baxaya waaye and dabcan looga the last stage ayaan raadinaya waatan loogadan ayaan doonayaa ku soo tuurno marka saas aan ugu dhufanayna kabacda okay baan leena halkan loogada way soo gashay laakiin dabcan loogada meesha kuma fila way ka yar tahay si in loogada meesha ugu hagaajino waxaad samaynaysaa qaabkan aad samaynaysaa okay waxaad samaynaysaa halkan formatka tagaysaa kabacdi format markaad tagto horta ribood waa inaad taagantahay formatkana tagaysaa halkan zoomta qaybta zoomta oo kale ayaynu yar hagaajinaynaa dabcan qaybta zoomta aynu hagaajinaynaa way waatan halkan wuditka ay ku qoran tahay waxaanu ka dhigaynaa zoomna ka dhigimayno
stretch baan ka dhigaynaa, stretch baan ka dhigaynaa. And waliba tan aan logada aan dooranno. Okay, format ka aan tagno. Qaybta widget ka aan tagaynaa halkan. Waga waxaan ka tagaynaa qaybta widget ka. Way, ka waxaan ka dhigaysaa stretch baan ka dhigaysaa. Okay, way inta aan ka soconno. Waxaan rabaa waxyaabo kale inaan sameeyno. Dabcan waxaan rabnaa inaan kuwan formatting ku sameeyno. Haddii aad doonayso inaad iska beddesho themes baad inaan ku yeelaa. Themes ka iska beddeli kartaa nooc aad ka dhigaysaa. Nooc aad baahato ayaad ka dhigaysaa. And farta leftigeeda waxaad ka dhigi kartaa shaqooyin badan baad ka qaban kartaa. Fontiga leftigeeda waa iska beddeli karnaa. Fontiga and halkan laga beddelaya fontiga. Tusaale kale taa u baahan tahay waa kuwa farihii taallaana taa u baahato ayaad ka dhigan kartaa. And aerial baad ka dhigaysaa, manuucay baad ka dhigaysaa. Dabcan oo kale waxyaabaha kale aan sameyn karno waxaa ka mid ah inaynu halkan oo kale report-kan qaybtan sare inaynu color ka beddelo, aan saa ugu dhufano kabacdi aan tagno format. Formaka tagno aan fill tagno. And qaybtan oo kale aan ka dhigno tusaale kale. And dabcan midab soo yar baxayo kale. And blue-ga noocaas ka dhigno oo kale. And qaybtan ku xigto kale header-ka oo kale isna leftigiisa aan wax ka beddelo oo header-ka aan ka dhigno. Midabkan casaan xigeenka ah sidoo kale qaybtan background oo kale intaynu iska tagno yana aan ka dhigno tusaalaan oo kale midab noocan oo kale ah okay page footer-ka laftigiisa footer-ka hadaan doono aan red ka dhigno way footer-ka red baan ka dhigaynaa xaggan report-kan laftigiisa halkan ku qoratay report footer report-ka laftigiisa isaga aynu midab kala saarno tusaale oo kale madow aynu saarno black oo kale aynu saarno way dabcan hadda report-kan waxyaaba badan baynu kusoo dardarnaa fontiga waynu bedelay halkan background-ka kale waa soo gashan kartaa sawir background-a waa soo gashan kartaa hadaa u baahato gallery-gaaga tagaysaa browse baad dahaysaa background-ka dambe sawir waa soo gashan kartaa way waxba inaan soo gelin sidaa aynu markaynu marayno oo kale aynu nahno right click kabacdi aynu nahno save waxaan u bixinaynaa xog dhammaystiran report baynu bixinaynaa xog dhammaystiran report baynu bixinaynaa okay baan dhahaynaa okay markaan halkan uu soo galay dabcan kale waan ku dhufanaynaa waa kan inoo soo galay halkan waxaa la yidhaahdo report-kiin okay haddaynu usii baahno kale halkan oo kale design view-ga hadaan ku laabano halkan waad sii fidin kartaa ama qaybta layout view-ga waan sii fidin karnaa tusaale oo kale design view-gis aan tago dabcan halkan oo kale aan yar fidinno halkan oo kale waan yar fidinaynaa okay way farabadan yihiin report-ka shaqooyinkaad ka qaban kartaa way farabadan yihiin haddaan ran garayno waa kan report-keenii oo diyaarsan waa kan dabcan report-keenii oo diyaarsan waayahay waa la daabacan karaa kan muhiimaddiisu waa maxay waa wax shay la daabacan karo weeyaan waayahay cashka dhamaad halkaas ku egyahay qaabka report loo sameeyo ayaynu kaga hadlaynay waad mahadsantihiin bismillahi raxmaan raxiim waa mar kale iyo macalin axmed iyo casharkeenii microsoft access inagoo ku sameyna database dabcan maalintii u dambeysa waxaanu soo sameynay wax la yidhaahdo report ayaynu soo sameynaa inagoo ka sameyna xog dhammaystiran ayaynu report-kan soo sameynay dabcan maanta waxaan rabnaa inaynu uga gudubno report-ka component-i muhiim ah oo iska leeyahay microsoft access-ku weliba waxaa jira component-iyo fara badan oo uu leeyahay laakiin maanta waxaanu target-ka saarinaa component-i magaciisa la yidhaahdo macro ayaa la yidhaahdaa weli waxaa jira mid kaloo muhiim oo isna la yidhaahdo modalin baa jira laakiin barota macro aynu isla fiirino macro maxay qabataa dabcan haddaan create tagno halkan tab la yidhaahdo module baa ku taala halkana waxaa ku yaala mid la yidhaahdo macro class module baa jira visual basic marka anagu hadda module-kan aynoo dambeeya laakiin bal waxaynu eegaynaa wax la yidhaahdo macro ayaynu eegaynaa macro wax kale ma qabato marka la joogo powerpoint marka la joogo sorry microsoft access-ka waxay kuu qabataa shaqo ayaa loo dirsadaa tusaale ahaan kale shaqooyinka qabata maxaa ka mid a waxaad dhahaysaa shay iisoo obingaree shaygaa iisoo fur halkaa wax iiga qaba ayaad dhahaysaa waayahay maxaynu rabnaa maanta inaynoo qabato horta waxaan ku dhufanaynaa macro ayaa lagu dhufanayaa way create baad tegaysaa macroaad ku dhufanaysaa macroadaad ku dhufatay su-aal baa marka halkan taagan halkan qaybtan waxaa la yidhahdaa action catalog ba qaybtan la yidhahdaa waayahay waxaa laynagu yidhi marka maxay tahay shaqadii kuu qabanaysaa macro shaqadaan u dirsanayaa waxa weeyaan macro inay iisoo obingareysaan doonayaa form formiskeena mid ka mid a inay iisoo obingareyso halkan aan furayaa
waxaan shaqo aad keebaa u dirsanaysaa macro way farabadanyihiin meesha waxa yaalla way farabadanyihiin dabcan waxaan tagayaa open form baan ku dhufanayaa inay formiisa open garaysaan doonayaa halka haddaad fiirisaan form k way formkaad ku soo open garanaysaa waxaa inoo jiray laba form mid la yihahdo magaciisa xagga salaan soo furay ogaada form nameka waxaa jira mid la yihahdo macmiil alaab diiwaangeli iyo mid la yihahdo macmiil diiwaangeli ayaa jira labadan form k waa inay ku soo furto dabcan waxaan rabaa inay isoo furto ka la yihahdo macmiil diiwaangeli saa markaan u doorto kabaad waxaan sameynayaa xagga saran seefkan ku dhufanayaa seefta waa halkaas ku taala fayl dhakadeeda seefkan ku dhufanayaa maxaad u bixinaysaa magradan waxaan u bixinayaa magaceeda open formkaas waa kee macmiil diiwaangeli intaasaan u bixinayaa open form macmiil diiwaangeli waxaan rabaa makrada hadhow marka lagu dhufto okay baan siinayaa makrada marka lagu dhufto inay soo open garayso formka la yahay macmiil diiwaangeli kabacd waxaan dhahayaa run ayaan dhahayaa halkan hoose waa run ku taalo designka waa inaad taagantahay hadaan run weydo halkan oo kale ku dhufanaynaa haddaan eeg markaan saa ugu dhufanay markii waxaa soo booday formkeenii macmiil diiwaangeli ayaa soo booday dabcan halkan okay tan oo kale haddaan close gareeyo right click haddaan qabto close haddaan idhaahdo waan xidhaa haddaan iminka halkan hoose waxaa kusoo biray group la yihahdo macros eeg groupka usareeya tables baa layahda wixii tablea ku jira groupkan waxaa ku jira wixii kuweriyaasa groupkan waxaa ku jira wixii formisa haddeer groupkana waxaa ku jira wixii robotisa kan u dambeeya macros baa soo galay marka groupka maxaa ugu soo horeeya waxaa ku jira macros waxaa ku jira open form macmiil haddaan ku dhufano makradan haddaan open garayno makradan ama rangarayno waxaa soo boodaya markiiba macmiil diiwaangeli shaqada ayay inoo qabatay microsoft macro waxaan leeyahy macro shaqadaas inoo qabatay shaqo kale makra ma u diri karnaa ha makra labaad baan samaynaynaa shaqo kale aan u diraynaa right create baan tegaynaa makraynu ku dhufanaynaa makra markaan ku dhufano maanta makradii tii hore waxay noo soo open garaynaysay waxa la yihahdo form maanta waxaanuna report mid inoo soo open garaynaysaa waan soconaynaa halkana ka wadaynaa open report baan meelaha ka dooranaynaa waaye open report ayaan meelaha ka dooranaynaa waa kan open report baan ku dhufanaynaa waaye ribootadeenu waa imisa waaba hal mid ribootadeenu oo xog dhammaystiran baa ribot baa jira kaa un baa jira kaa noos open garan waan dhahaynaa kanaan dooranaynaa kabacd markaan kan dooranno waxaan leeyahay saf aga yarasanaan ku dhufanayaa safeta ah kabaad waxaan ku qorayaa open ribot marka saa logu dhuta waxaan doonaya ribot soft okay baan siinayaa kabacd haddaan ran garaya hadda ran hadaan idhaahdo ribotki baa soo boodaya waaye yes baan dhahayaa right click baan tan qabanayaa waxaan dhahayaa close baan leeyahay markaan xidho hadda makradan labaadna maxay inoo qabanaysaa ribootka inoo open garaysa makradan labaad hadda right click qabto open idhaahdo ama run idhaahdo waxaa soo boodaya ribootki tii horena waxay inoo soo furaysay waxaa layihahdo maxay haddaad xasuusataan waxay inoo soo furaysay form waayahay mid ka waran ku waran inoo soo furaysa adaan sameyno waan ka gaarsiino create baan tegayaa waxaan tegayaa macro makradan maxaa inoo qabanaysaa maanta kuweri baan rabaa ina inoo soo furto waayahay halkana baadhayaa waxaan ka baadhayaa kuweri waa kan open kuweri baan dooranayaa kuweriyooyinkeenu waa imisa hagganaan soo furaynaa waa xog gaaban iyo xog dhammaystiran waxaan rabaa inay isoo furto kuwerida layihahdo xog dhammaystiran saasaan ugu dhufanayaa kabacd waan soo seef garaynayaa halkan waan seef garaynayaa magacaan ka bedelayaa waxaan dhahayaa open waxaan leeyahay open xog open xog dhammaystiran waa inoo soo furto xog dhammaystiran kabacd okay baan siinayaa kabacdi waxaan leeyahay right click safe baan leeyahay right click waan iska close garaynayaa markan haddii aan haddeer waxaa soo gashay mid la yihahdo open xog dhammaystiran haddaan haddeer right click idhaahdo oo run idhaahdo waxaa soo boodaya markiiba kuweridii loohan jiray xog dhammaystiran waayahay halkaas cashkeenu maanta ku joogayaa wabilaahi towfiiq bismillahi raxmaan raxiim waa casharkeenii horey taxanaha ahaa inoo soo socday ee microsoft access maanta waxaa rabnaa inaan sameyno cashar cusub kaasoo ah xogteena ma u bedeli karnaa microsoft excel waxaan isticmaalaynaa wax la yihahdo export dabcan laba meeloodba waad ka helaysaa export haddaad u baahato meeli waa inaad tagto taabkan la yihahdo external data kabacdi halkan excelkan halkan waad ku export garayn kartaa sidoo kale export meeshaad ka helaysa waa maxay horta maxaad rabtaa inaad export garayso maxay tahay waxaa rabtaa inaad export garayso waxaan rabnaa ribootkan inaynu excel ka dhigno ribootkan access excel saasaan u dul istaagaya right click baan qabanayaa dabcan halkan oo kalena waxaa kasoo baxaysa iyadana export waatan haddaba intan oo meelood keebaad u export garanaysaa ma excel baad ka dhigi xogtaada ma weer baad ka dhigi
access miyad ka dhiga access horeba uu ahayd laakiin labadan kaba hartaa inaad ka dhigto halkana waa laga helayaa dabcan hadii aad samaysan maxay een halka rate kaga daatiraad waad ka helaysaa waan ku yiri sidoo kale waxaad kale ka helaysaa een tab kaliya magaciisa hadaa tagto external data waayahay hadaa hadda external data aan tago halkan weyn kaaga dooratay reportka marka hore wuu kaaga dooran yahay external data aan tago oo reportka aan tago een de kuwan laftigooda kala waad samayn kartaa formkan waad report kale waad bedeli kartaa kii aad u baahan tahay laakiin magacyada lama bedeli karo waa iyadu waa local waayahay een halkan formki xog dhameystiran baan ka dooranayaa reportka xog dhameystiran kabaad waxaan ku dhufanayaa maxaad u eegistay boggaraan sax aad u bedelaysaa excel baan u bedelay excel baan ku dhufanayaa dabcan daaqadan weyn baa kuu soo baxaysa waayahay daaqadan markii kuu soo baxdo een su-aashaas weydiinaysa waa maxay isagu desktop ku dhigayaa buu leeyahay waayahay halkan browse waa dhigi kartaa meesha la dhigayo waa dooran kartaa waxaad dhahaysaa desktopka ii dhig een magaca loo bixinaya xog dhameystiran miyaad ka bedelaysaa report may kama bedelayno safe ayaan leeyahay kabacda okay baan siinayaa waayahay daaqadan aan kuusoo baxaysa waa iska close garanaysaa iminka haddaan aan tagno desktopkeena haddaan tagno oo aan kasoo eegno reportkii la odhan jiray xog dhammaystiran isagoo excel ah waa ka halkan yaala dabcan waa kan isagoo excel ah waan soo open garaynayaa dabcan reportkeenii waan soo open garaynayaa waayo excel buu kusoo kacaya hadaa halkan ka fiirisaan waa kan reportkeenii okay isagoo excel ah waa kan dhammaan isagoo dhammaystiran oo excel ah waa kan waayahay casharkani maanta intaasu ku egyahay waayahay more practical samee dadaal baa lagaa rabaa go forward ama horsocod ayaa laynooga baahan yahay waad mahadsantihiin dhammaan.